بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان مرت الشرف تزوجتي من جلهن آدي يا بدو سلامتين مر لبعض يا مر صد حاد وحن إذا كم هذا علنا يا كسوق قيب قشة كسوق قيب قشان وحن آدي يا آد إذا كائن ما حد قلنا يا أمر هالي قلنا يا هدي إن بقى يدعى واحد داهدة أما واحد قنصتين وإن شاء الله أنت جوابته هذا إنه فديني نجسوا كين قاري أمنا أبا الكاهن يك حفلة ودمانت انتبا ان شاء الله عاوه حفله waxay noqon doontaa xaflad iswareysi sidaan horeba u sheegay waxay noqon doontaa session su'aalo iyo jawaabo intaba leh waxay noqon doontaa in aynu ka dheregno waxa maanta Soomaaliya ka jira iyo dowlad federaalka meelaha ay ka taagan tahay qisooyinkii iyo dhacdooyinkii dhacay intii ay hadda jirtay ee labada sano ahayd in sha Allah arrimahaas oo dhan caawo waxaan kaga dhargi doonaa waxaan inaga dhargin doonaa in sha Allah mar labaad khaldami maaye وزير الدولة أريمه الدبدة عبد القادر الشيخ أحمد إن شاء الله. وحنقصوا دوينا يا آيات القرآن آيات القرآن الكريم حنقصوا دوينا إن شاء الله الشيخ مختار الشيخ إبراهيم الدكتور بروفيسور إن شاء الله وآيات القرآن إنه آخرية إن شاء الله كبعدنا وحنقول دونا هوشن يا أرين ترى إنه عاوه هالكو تشوجنو آدي يا بدو مهسنتين دبتم وداود من شاكم إن شاء الله الشيخ مختار فليتفضل إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله شيخ مختار شيخ إبراهيم بارك الله إن شاء الله هدنا كل سيدو أن كتلة جلسنا عا وحفلة دوينا يقدو وانا تحفلة دي هوري اللي قبل شري إن شاء الله أي نقطة قاب إن أي نقطة هذا الله سعلم يسن إن وركنا أكل قاضي إنه سي وافية إن شاء الله حفلة دن وحكل سوء أجازمي وآدي آد individual سوء أجازمي محمد صالح إن شاء الله وعاد قرن إنسان الدكتور بروفيسور إن شاء الله كلمة دي وحنسينا يا إيساق سوء نقصه دويه وزير الدولة أريمها الدبدة عبد القادر الشيخ أحمد إن شاء الله أنا أكوها اللي أفكا دمانتين وحن ربعينو ينوصو دويو رئيسك يمسؤولك انتبا محمد صالح إن شاء الله وآد آد يأو تقانان تعريف غنيا عن تعريف أن أباهنين إن الشيخ شاقو وحاو يهي يمتو كشقين يددكن يدلكن انتبا كسو دوو محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا أسألت أن أنا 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 أسألت oo xilligan halkan dadan bilaawni baasha sidaas aad waqtiga noo siiseen waxaan idin ka mahadcelinayna barakumullah fiikum ilaahay khayr haydii si qofal baan kamid inta badan wajiida halkan dhiga muuqdaahay badankooda
waxaan waqaanaa siyaabo fara badan ani macallin baan ahay oo haddii jeer arurtan xafisanahay adreesyadii iyo telefoonadii waxaan aqaanaa arurtan aqaanaa laakiin waa garanayaayo inta badan ama iskuuladan hoose dhexe ina waa joogay ardadii waa ka warqabaa jaamacadiina waa joogay ardadii waa ka warqabaa marka yar yihiin iyo marka way yihiin intaba way la joogaan marka walaalayaal marka de martii meeshan kama tiidiin qof walba halkan caawi yimid oo walaal ah danta guud ee ummada u yimid Soomaalinimo u yimid waxaan meeshan ku helnaa waa Soomaalinimo qofkana waxa uu deeqo oo ugu muhiimsan ma aha danta gaarka ah ma aha mid shakhsi ah ma aha mid qabiil wa Soomaalinimo anigu ma karunta idin sheego waxaan taagarsanaa abuqaantan waa ogyahay wala socda dad badan way ogyihiin dawladdu xataa shaqan taagarsanaan jiray aan weyna taagarsanaa laakiin markaan arkay nabad iyo nolol waxa ay qabteen and by the way waa lagu khilaafi karaa oo deemashan waa mareekan waxa waa democracy in action way waa lagu hor imaan karaa dhibaato ma laha laakiin markaan arkay caqabadihii soo maray iyo dhibaatooyinkii ku dhacay iyo siday u maamuleen oo dadnimada leh oo Soomaalinimada leh oo geesinimada leh oo aqliga iyo deganaanta leh lagu xanta way fudud yihiin waxa mar laakiin wax say wax u maareen ayaa waxayna dhigeen mowqif aan inaba hayratay kaga horimaan karin maxay ilaannu hadafkayga ma ahayn jacaylaysi ee hadafkaygu wuxuu ahaa Soomaalinimo uu hadafkay waligeen taasan taaganay yaalla Allah igu ogsoon waligeen wax ka yar ma aqbalo wala hebel lamban aqbalin wala hebel hebel lamban aqbalin wala herban aqbalin wala qowlan aqbalin aan kimi oo aan waxaan reer baladweyne waxaan reer hiiraan yaana laakiin Soomaalinimada qof walba deeqdo halkan joogto insha Allah waana sababta caawada wajigeedan qor waana sababta caawada dadkaas quruxda badan ee Soomaaliyeed ee wanaagsan ee aan ehelkanahay Soomaalinimada dhalinyada hadda koora waxaan ka maqlay nin dood ka socda BBC da ayaa labanina ku dooday reer Waqooyi oo ka timid goboladan Sool nimba markuu xulay war dhalinyadu ma aha abdarsiime waxa weeye dhaqan waa ninka raba waa inuu xagga Waqooyiga qoloyinkan raaciyo xagga Waqooyiga raaciyo marka dhaqan baan qoloyinka wadaagnaayay ma aha nasabkan abdarsiimadan xaggan la aadayee dhalinyadu waxa weeye dhaqan weeyra kuwaasan dhaqan la wadaagna marka hadda anagu dhalinyadeen wadaan Soomaalinahay waxa weeye dhaqan iyo af iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo helnimo waa wallahi billahi talah ilaahay igu ogsoon waxaan waayay haddaan Soomaali la kulmay on meel walba arkay intaan noolaa wada ayaraa wali konta sano jira wallahi waxaan waayay qof aanan aqoonin haddaan qofka aqoonin qof uu yaqaan aqaana hadda waa qaarada balaaran ilaahay ku dharshay waxaas la kala qoqobayaa iyo madqan talaley waa sidan iyo waa sidan sidan leey markaa walaalyaalo Soomaalinimada aan deeqdo danta gaarka ee meel aan dhigno magaalada Columbus Ohio hawlo badan baan ugu yaalo intaan u galin wasiirka arrimihiisa hawlo badan baan ugu yaalo dadka waa inay maskaxooda furaan ilmahaniga waa baabeen dhibaatooyin badan baa jiro Soomaalinimada aan deeqdo taas ayayna had iyo jeer mar walba Xasan ku raadaa war Xasanow si fiican u hoggaamin hoggaamin fiican noqo uu yiraahdo Maxamed oo adigu carurkaas Soomaali hoggaamin yaa Soomaali hoggaaminin Xasan hala taageero marka warkii kooban hadda waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah ee Cabdiqaadir Sheekh Axmed Khair waxa weeye waa nin mas'uul ah waana nin wiilkiini magaalada Columbus oo ahaa in la joogo weeyo dawladda nimada iyo ku kala farabad ma alxamdulillah ee nin hadda anigu aan taariifinaya ma aha laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego maadaama aan isla nahay balad weyne ee Cabdiqaadir asagoo yar oo 16 sano jiro ayuu wuxuu galay adeega wasaaradda arrimaha dibadda silkaas u qaatay markuu waa jiray 16 sano qofkii moodayuu hadda inuu wasiir iska noqdo arrimaha dibadda wuxuuna kamid yahay dadka tirada yar oo Allaah igu ogsoonayna ba sheegin dadka tirada yar ka waadirta ah ee maanta ma oranayo Soomaali weyn dad badan baa jira oo khubar ah jira hadda aan meesha ka shaqeyn laakiin dadka tirada yar ee ka waadirta ah ee maanta wasaaradda arrimaha dibadda ay haysato iyo wallahi kamid yahay oo nin saale ma aha nin af gaaban oo wanaagsan oo aan Soomaalin ku noqono masha Allah marka Cabdiqaadir ku Cabdiqaadir ku dheeraan maay taariifkiisa wada ogsoon tihiin waa nin noocaas oo khabiir ah waxaan rabaa marka Cabdiqaadir inaan ku wareejiyo wasiirka ee magrafoonka inuu bal nooga waramo inta badan waxaan ku jirnaa telefoonno iyo social media aan wararkooda asal ahayn waxa marka waa sababta caawada aan erimaashaan waxaa fiican in loo daayo wadaadka ama wasiirka oo uu noo waramo asaga aan ka dhageysano
هديك العاوة أدر بحالي أبتبا حالي رالنا حالي أهادو قدومي حسن رالي أهو أدر شاكي رالي أهو ولمضو رالي أهادا معلن جبريل وصنع أبو إلادو عاوي اسنا معلن صنع أدقنا رالي أهو وحن ربنا أي انت كلا ساحي بدأي وحن ربنا إنا وزير كعوضة سينو وقتي آن سينو بلدال كان إباتوي بدن بو صوم مري وحوق أغال ونو ورما أساقو وقتي عندد كرسين لين إساقو ونو ورما عادي كجري تمغالا ديننا أو ان 4.5 حالة هالي قلينا إنا بالعوضة حوقا سيكالي أنو هادي سود يارنين 5 إنا نسوعلنا إن شاء الله مركا جال وزير فليتفضل مشكورا إن شاء الله. أنت وزير كجارن أدر إبراهيم الله خير سيو ودتك وحكم ذا دورك كعياري قبل قابي أنت أرنتن سيدوك الكيزة عبد الوهاب يا شيخ أحمد عينته يا دتك رف ربنا وهيلي هو بالنسي الله خير سيو عيجنا برك أدر إبراهيم وما سنته إن شاء الله عبد الله نسيك وما سنته على سفير. بسم الله الرحمن الرحيم. وحن ربعين أمهد علي ودمان ولا لها صاحب هذا إهل كان رير أوهايو وان كميدها يعني قبا وحل كان يلسوق يبقى لعاوة آذي آذان ذكو مهد علينا إن هذا ماركتي لسوق هذاتين وقت كان أسوق قرتين نوتي مادان إيو دلن يردي هل كان دلن يرد عصلاتي قار كميدها سوقي من قابس حفلة دهان إيقنا وحن ربعين أمهد علي شرفتان إيو سودي وينتا قيمها بدن عاوة نقوم مع موسين وحن ربا إن مركور ينسو قد بيو سلعان قالي أن كاقوضو ملاح دولة الصوماليات وقوه الرئي مدحوينها محمد عبد الله فرماجو وكوحيقو رئيس وزارها حسن علي خير رنتي مركة اللي راد مجتمع الصوماليات دولة الصوماليات وحال فلقر واح دادك حدا غرب جوكتاه dad badan oo halkan fadhiyo oo iga cilmi badan igana daaweyn igana khibrad badan way og yihiin arintaas waxaan u soo istaageen waxaan ogeyn inuu kuma kordhinay laakiin waxa inta aan ka ogahay maamulkan ku jiray 2 sano ku dhawaad yaa rabaa inaan idin la wadaago insha Allah waxaan kala rabaa inaan kaga faa'iideysto fursadan inaan hambalyo u diro madaxweynaha wadanka mudane maxamed abdullahi farmaajo way ka soo wareegtay 2 sano waqtiga la doortay سيدي بشي فبرايو لفقرين تضوي طوانكي سيدو كالي أنا قوة كوحالا مجيحين of course سيدو كالي وحير ربا إنان سيدو كالي سيقن هنبالي ودرو ريز وزارها حزن علي خير ووقتي اللي مقعابي أي معلمو كوبن نجيحكت هدو لاير هذا إيقا لفضو دون محار ربا إنان سيقونا اوغو هنبالي إنا يتهي وقتي مركو ريز سوماليا ومدحوين إيه ريز وزاري سيتوس إسولا شقيان مدو الله بصنع وهذا سوى ركتي تاسنا ووح الله وفرح بنتي مركان قدوة على صوماليا رنتي وحيصان مرتي الله بدي صنع هذا عن كجري معمول كحيص هذا فرب بدنا صوم مرتي حيص هذا حسنا ظروف كلا دون يكو كلا يمادين تنوود بيسين واتي إن شاء الله كرد عضي محو هاي كينيا حيص هذا وأصلاً نقول دنا يدنا فاهنا كسين دنا لكن وحيلا صرنا حكمتهن عقبتها إيو وحيلا لغط اللابسدي إيو وحيلا هكلا كهريمد دولة ده لحد إنتي جرتي رنتي واحد صرنا واحد أكتين أو ماركت أتصف عن أقول درك سنتين لكن وحنا ربا إن سيابك للدون أن أرجع عوا دولة هذا دولة labada sano jirta runtii markay qoratay maamulka jira golaha wasiirada ku soo biiray waxayna la fariistay waxay yiraahdeen ma waxa rataan in sidii hore oo lagu socday aan ku soconno mase inaan noqono dad isbeddel yimaado ka yimid sidii hore wax ka duwan keena golaha markay hor keeneen madaxweynaha wasaaraha waxaan go'aansanay inaan noqono dowlad ka duwan sidii hore maadaama dowladan ay ku timid inay noqotahay dowlad isbeddel ah isbeddelna waxaa rabaa in lagu barto inay wax cusub uriso oo ay wax cusub soo bandhigto ay caqabadahan hortaagana wadanka ka saarto kulligeen waxaan rabnaa Soomaali inay nabad noqoto
inay horumarto in muxuu ahaa dhibkan jira ay ka baxdo. Laakiin hal xogaan idiin sheegaa maanta oon aniga markaan halkan idinla joogayba aanan markii ku baraarugsanayn, dhibka Soomaaliya kama baxaysa keligeed, waxay u baahan tahay shaqo adag in la qabto. Shaqada adagna qof kasta oo Soomaali ah ayay u taallaa inuu qabto, sacrifice sameeyo, dhuruuf adag ku shaqeeyo, dhibaatooyin badan laga maro, loo dhabar adeego meelo badan oo maaragtay waddankeenna wax looga qaybsan jiray, inta la tago dadka indhaha faraxa laga geliyo, si fiican loola dagaalamo. Wax ku siinaya waxa aad adiga leedahay ma jiro inaad ka soo dhacsata mooye. Taas ilaa lagu baraarugana qofka Soomaaliga ah oo meel iska jooga oo leh meesha caalamka waxaan ka codsana inay mucaawinana soo gaarsiiso, waxaas wax dhacaya maaha haba yaraatee. Marka ummadda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay u guntato in dhibkaas laga saaro. Marka hoggaanka markaas qabtay waxay yiraahdeen dhibkan sidan uga saaraa ummadda. Marka waxaan ku siinay dood dheer kadib in la maro jidkii hore la mari jiray jid ka duwan oo waddankan loogu taliyo si daacadnimo leh, si anshax leh, si hagaagsan. Oo markaas kadib qof walba hoggaanka qabtay wuxuu rabay waddankan inuu dhibka ka baxo, waad ogtihiin. Markii la doortay sanadkii 2000 ee madaxweyne Cabdiqaasim ilaa hadda, qof walba oo hoggaanka soo qabtay marxalad kala duwan ayuu ka soo maray, qof walba meeluu soo gaarsiiyey. Dowladdii u dambeysay hadda madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay 2012 waa markii laga baxay ku meel gaarkii, waa markii Soomaaliya ay aqoonsiga heshay maamul goboleedaha soo dhismay. Kadib dowladdan hadda madaxweyne Farmaajo markay timid, meeshii halkaas ay soo gaartay in laga sii qaado oo la sii gaarsiiyo meel meesha ka fiican ayay lagu ambaqaaday. Marka si taas loo helo waa in muxuu ahaay saad idiin sheegay shaqo badan ayaa galaysa. Shaqada ugu horeysa waxay tahay ummadda waxaa waddankeena lagu bixin jiray lacag aada u fara badan 2012 ilaa 2017 bilowgeeda lacag badanaa lagu bixiyey, laakiin lacagtaas dowladda ma soo gelin, shacabkana waxba kuma arkin. Lacagta hay-adaha caalamka bixiyaan waxaa la siiyaa hay-ada caalami ah, UN-ka, NGO iyo hay-ada kale, sababtoo ah dowladda waxaa lagu leeyahay adiga waxba laguma aamini karo, adiga waxba laguma dhiibi karo, adiga deyn ma qaadin kartid, adiga caawimaad toosa laguma siin karo. Marka see looga baxaa dhibka? Qof walba meesha carqadaha ku taagan waxaa lagu leeyahay deymaa lagu leeyahay hore, ilaa aada bixiso deyn laguma siin karo, cunuqabateyna ku saaran, waddankaada waxaa ka jira corruption fara badan. Marka sidee looga bixi karaa dhibkaas oo dhan? Xataa dakhliga kusoo gala dowladda haddii maanta 100 milyan ku siiso oo ku tiraahdo 100 milyan qaado, waxaa lagu leeyahay 100 milyan laguma aamini karaa adiga. Waa in lagu hayo, waa in lagu maamulaa. 2012-2013 lacagta ugu badanaa soo gashay waddanka. Markii la damcay ilaa la xisaabtamana waxay yiraahdeen waxay ku baxday meel hebla wasaasi ku baxday, shiraraan ku qabanay, diyaaradaan ku karaynay, kanay noqotay, kan noqotay, lacagtii ma leh, waa dhammaatay. Marka ajendaha ugu horreeya oo dowladda ku dhawaaqday markii la fariistay wuxuu ahaa in lala dagaalamo musuq maasuqa. Magacan baas oo hortaagan oo laleeyahay Soomaaliya waa waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunka, in horta lala dagaalamo laga hortago. Hay-adaha caalamiga waa noo yimaadeen oo ugu horreysa hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka waa noo yimaadeen, waxay yiraahdeen waxaan rabnaa inaan idinka caawino sidii deynta laidinkaga cafin lahaa. System la imaado, waayo systemka diyaaraan u nahan, lacaga horaana lagu leeyahan kuna lacagta anaga ma awoodna inaan bixinno. Lacaga kale waxaa jira maamulada ay ka tageen markaas jiray, tan xataa ma awoodna kuna inaan bixinno. Budgetka dowladda federaalka Soomaaliya 2018 wuxuu ahaa 275 milyan. dowladda federaalka waa budgetkeeda oo mushaar ku jiro, taakuleyn ku jirto, wax walba ku jira. Waxaa rabta sheeg 275 milyan xagee gaarsiinaysa, xagee deeqaysa? Waxba maaha. Dowladdii hore intaasoo bilowda waxaa lagu lahaa mushaar. Dowladda markay waxay ballan qaaday maalinta ugu horreysay timid madaxweynaha February la doortay, ra-iisul wasaaraha Maarso shaqo bilaabay,
golaha wasiiradana abriil shaqada bilaabeen. In laga soo bilaabo January 2017 mushaarka la siiyo qof walba oo shaqaala ah ama ciidan ha ahaado ama civilian ha ahaado. Alxamdulilah, dowladdaadu waxay tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee ku guuleysatay in la sameeyo 24 bilood oo lasoo dhaafay in shaqaalaha dowladda bil walba ay qaateen mushaarkooda si joogto ay u qaateen. Askariga banaanka taagan hadaad $100 siiso oo keliya wuxuu kuleeyahay $100 isii bil walba, diyaaran u ahay inaan ku shaqeeyo $100 laakiin isii bil walba aan helo. Sababta maxay tahay? $100 yuu ku budget garaysanaa inuu dukaankii cuntada isaga bixiyo, hadduu ijaar ku jiro ijaar yar ka bixiyo, hadduu maaragtay heli karo uu ka bixiyo caruurta dugsiga lacagtooda. Dugsiga waa lacag hadda sidii hore maaha, waa inaad bil walba lacag bixisa waayo. Marka qofka markaad aragto 6 bilood 7 bilood aan mushaar qaadanin, sidaa u dhihi kartaa shaqee soo shaqo tag oo waddanka amni darre ka jirto, dhibaatooyin badan ka jiraan, waa dhibaato. Maanta xamar markaan joogo waxa ugu badanoo 99% dhalinyarada i weydiiyaan waa shaqo nasii. Waddanka inkastoo Afrika oo dhan tahay, haddana Soomaaliya kuma sii jirso 75% hadaan ka badnayn populationka Soomaaliya waa dhalinyaro, dad 30 sano ka yar waayo. Dadkaas ma xamili kara dhaqaalaha Soomaaliya runtii. Markaad haysato population 75% 30 sano ka yarya, ma xamili kara. Economistyaal waa ku jiraan amalayna, dad badan halkan jooga. Marka dhaqaalaha ma xamili kara sababtoo ah dadkaas waxay u baahan yihiin fursad, waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan, inay guursadaan, inay guri ay degaan helaan, inay taleefanka lacag ku shubtaan, inay makhaayad tagaan cunto ka cuni karaan. Haddii kale xaggay aadayaan ama tahriib ama xagjir ama dhibaato kale yaa u yeeranaysa inay naftooda halligaan. Aniga markaan Soomaaliya kusoo koray waa la yaabi jiray markii la yiraahdo waddani hebelaa nin baabuur isku qirxiyey. Maanta Soomaaliya waxaa jooga dad dhiiggaaga u qamaama adigoo muslim ah oo u arkay inay isku dilaan, isku kaa dilaan, inay jannada ay ku tagayaan. Qiyaas adiga meeshaan ka nimid iyo meeshaan taaganaa fiiri, isu qiyaas heerkan soo maray intaas. Marka caqabadaha ugu weyn maanta na haysta waxaa ka mid ah ma aha amniga oo keliya ah waxa na haysta, waa dadkaas dhalinyarada in loo abuuro fursad. Fursadana iskama imaanayso, waxay u baahan tahay maalgashi fara badan, warshado in la sameeyo, shirkado la sameeyo, private sectorka inuu shaqeeyo si fiican dadkaas u sameeyo iyo u baahan tahay. Alxamdulillah, sanadkan tahriibka wuxuu joogaa Soomaaliya waqtiga ugu hooseysa joogaa. Sababtana waxaa waaye dowladda waxyaalaha ee ballan qaaday waxaa ka mid ahayd in Soomaaliya maxaabiis fara badan adduunka nooga xiran lasoo daabulo. Meel kasta oo Soomaaliya qof jooga oo xabsi ku xiran yahay la keeno oo laga soo daayo ama xabsiga ama wadahadal la gala dowladda ama xabsiga la yiraahdo Soomaaliya ku dhammaysto ama kuwo kaloo dembiyo kale loo haysto ama dhibaato kale lagu hayay lawyer loo qabto, specialist dhalinyaro laga qabto xeebaha ka mid ah oon lawyer u qabannay oon geynay. Alxamdulillah, waa kaga soo guuleysanay, dacwadii waa keennay iyagoon la xukumin. Kuwa hore xukunna waa soo dhammaysteen. India kuwa 7 sano kasoo laacay, haddaad aragta disciplinka ay soo yeesheen caqligaada diida, inkastoo qaar ku dhinteen xabsiga. Cumaan kuwa ku xirin hadda, Iran kuwa daraa laga keenay qaar, kuwa kalena insha allah waxay ballan qaadeen inay soo diin doonaan haddii la yiraahdo. Libya iyo iska dhaaf kuwa kale oo maaragtay East Africa iyo ku xirin iyagoo u socda ama South Africa ama meelo kale, ma malaynaysid yani sida loo dhibaataysan yahay dadkaasoo dhan. Marka taas markay bilaabatay in dadkii lasoo celiyo, dadkii waxay bilaabeen marka in tahriibkii uu hoos u dhaco. Magafayaashii dadka lacagta badan ka qaadi jiray iyo mukhalasiintii markii aad loola dagaalamay, alxamdulillah tahriibka hadda meesha ugu hooseysa uu joogaa. Laakiin dhalinyaradii weli waa taagan, waxay rabaan in fursad la siiyo, loo abuuro shaqo ama maaragtay wax kastay noqoto dhaqaalaha. Laakiin Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay qaadatay hadda nidaamka diin cafiska, waa in ay ku socotaa nidaam la yiraahdo SMP, Staff Management Program, oo ay dejiyeen hay-adahan caalamiga oo lacagaha adduunka.
سيستم كاس مركب حوكا عاون دونا هدول غير هذا إن صارت كان صعدة آخر كيسة أما برتميسة متكي أو النبى إن شاء الله عند ما ينو برنامج كاس للدي جي أو أه إن صدق ذي بلاط بعد وعلى تست جرينا سيستمك وعلى فيرنا العقد عن سوا حريني دخلية بجت كبوح وياهي سيدا أخرج جريني كل واحد بوا تستي بمرة سيستمك صدق ذي بلاط بمركة لبكون يتدوي تومك إلا هذا من ربما مرة وأكو جوليسن الحمد لله لكن هدي أن سمينا ونصفي عن رجع قدمنا شان تبلينا نقول له وانا رجع عفينا إن شاء الله كتب حنا رافع صحيح دهنا إن قاعدين كردين يين معاون توسعة نلسين دهنا إسبدل كصومالي كدعي مركان أقول له دين عكلي ده كصفي عن أفهمي أو صومالي إنه إسبدل كدعي مركز دولة تمت وحكمي باشا عالمك ما هصومالي دين إيه معمول هذا يدك كلامها ده أوجادي أو درامي دولة ده إني كده وانتهي دولته هره وحاوه وابيش عالمك سياس درتاد يوروبيان يونيون كا ساندك ورمات كيسي وحاوه داقن سومالي بغول مليون بانكي قادون كانا وحاوه داقن بغول مليون ساقنا لكن دور سنة لغو بيحين دونا دولا يرادو وانتا بادن قلي دونتا مشاريع ايا وشاقاور ايا وحيالكا لغو تلقالي لكن سيدان كهلا يهداي وحاوه ان دولة دان لسمايو دبي هي هرا لوس عادي أما قلت هذه هرا لوس عادي دبى كدوان إلا قاعده أو مركز المرة أو لا أتكيستو سون كعلاش الوحرتو الاسك إلى عليه إن مارك دولار بدن أي وحكاس هو قال قلنا تمتشك وابدني هي رميس دبى حاجة جوجا لي هذا بيش اللي حد أو بيش عالم كده دبى أوجيران يا حمر جوجا يا قبل قد ماذا نودو بدكين dad badan oo dadkaas kamid ah oo ma arkaan Soomaali inay ku guuleysan karto sidaan sababta waxay u barteen Soomaali oo mar walba dhibaatooyada meesheedi ay taagantahay oo ka baxday oo ka bixin dowlad kala timaado meesha ka bilaawday lagu dhamaado dowlad kala timaado meesha ka bilaawday lagu dhamaado laakiin dowladana alxamdulillaah waxay ku socotaa jid kuwii hore ka duwan waxayna u horseedi doontaa insha Allah mustaqbal aad u fiican marka reformka dhaqaalaha nina maalin sheekaysanayna wuxuu ugu yiri dawladdiina waxaad moodaa yiri in sidii loogu talagalay ugu socota habkan reformka dhaqaalaha sababta wadamada waxa jira dunida saddexada oo mara anaga waxaan marayna hadda key afraadan galayna mar dhow insha Allah SNP ga programka labada sano hadda saddexan ku dhameeyne dawladda waxa jira yiri key 17aad iyo key 16aad maraya aan walina dhaweyn say ku dhici kartaa yiri Soomaaliya hadda bilaawday laba sano gudahood inay maartii almost ay ka bixi rabtaba marka waxaan ugu jawaabay waxay ahayd Soomaaliya waxaan rii wax established ah jirin ma jirin ba wax aasaasan ma jirin dadkii xasuusan sidii tamadii markaan bilaawnay franka valuto way aad ay noogu adkayd sababta oo system waxaan ku jiray shuuciya waxaan u gudbayna system capitalism marka dawladda Suudaan oo kala ma dawladda qaar oo Afrika markay system ka rabaan laba system inay isla shaqeeyso ku adag tahay لكن Soomaaliya system ba majirin saas darteed waxaan la jaan qaanay system kaan cusub waxa walba la yiri kaana waa kaani dakhliga inta soo inuu noqdo waa soo sameeyne budgetka ka bixina kama aan bixin si walba ahayd waa u sameeyne alxamdulillaah waxaan rajaynayna in sanadkan gudisna system kaas aan ka qalin jibinno oo ka baxna dulay raada waxyaalaha kale oo ugu badan oo caqabadaha wadanka haysta waxa kamida wadanka dhaqaale xumo weyn ah hayso baahsan sidaan idin sheegay budgetka dawladda waa intaas uu leeyahay maamul goboleedyada lacag ay ka rabaan shaqaalaha mushaarka ka rabaan mashaariicda waxba ka rabaan taakoleyn ka rabaan iskuulal rabaa in la wareegto intaas oo kun oo arday dhigtaan iyo macallimiintooda inaan siiso isbitaalada la wareegaysa rabtaa inay muxuu ahaay dadkii helaan daawo lacag la'aana wax walba waxa rabtaa inaad tayeyso maanta Soomaaliya labada ganacsi ugu muhiimsan waa caafimaadka iyo waxbarashada runtii labadaba dadka lacag ay u quraan lacag ay ku bixiyaan caafimaadka iyo waxbarashada labadaba isbitaalka Digfer hadda tagto waa isbitaal ee dawladda Turkiga dhistay aad u casrisan yahay qalab fiican waa yaalla wax walba yaalla laakiin qolalka sheeradka ah habeenka waxa lagu seexdaa $49 raqiis ma aha dadka hadana way buuxaan way ku jiraan sababta dadka lacag ay u quraan fiisada India si lagu helo hadda mukhallasiina dhowr boqol oo dollar ka sameeyo maalul bi India saf lagu jiro in fiisada la qaato
ودلك حاجة عفمات وهذان تركي مصر مالها كالسكابر داف مركا عفماتك ايو حبرشادة اللبضة باللعاية كوب بحيان دلك وحبرشادة رنتي وبنتها وحبرشادة برايفادة الحمد لله هذا جامعات أمدا قريبك أقوه رأيك قلن جيبنا هذا سنة كان آفر سنة دمي لكن سكولة قارن هذا ولا سوء علي ودولد قعنتوا ألو سوء علي سي لباس بأي العقلان والنغضان هذا إسبتال مرتيني إسبتال بنادر لباس بأي ألو سوء علي قعنت دولد سي أيقنا أي دادك أقوه هلان داوو العقلان دخاتير فرق بدن وصوماليا جوكت بدن كوودي برد اللي يرقو بدن قار خبرة بمي رب بدن كسوق قاتي دادك سوحوق بعيهين إنه فرصة هلان دادك كود داويان أيقنا مشارن ويكي هلايان صف يعني وداوين كران دادك صومالي ده أقوانتو كوميرا رنتي حقا وحيق بانتا إلا تيييو لكن أقوانتو كوميرا ميلا بدن إيو أقوان كسو هلان ماريت وحيالا أكلون ربينا كهلو أرنتا دغالا وكهلي مشارات إذن كي وكهلي أرنتا مشارك حال ميدان كوو دارا صومالي عيدو رباتوين كاس بدن كجيران وحوا هاي عقبالها استعقين قفل بو صومالي ما أنت مشارك هاتب مشارك إذا وحالو قد ديبوزيت غري أكاونك داركت ديبوزيت taas waxay ku tusaysaa Soomaaliya ayadoo waddankaas aragtay oo dunida saddexaad in wadamo badan oo adduunka ay ka horeeyso meel badan oo safar aan ku tago markaan arko waa la yaabaa Soomaaliya waxay u noqonaysaa kaal arag si ugu horumarsan tahay millennials lacagaha cashka ah oo dawladda dadka ay haystaan badanaa waxaa lagu diraa taleefannada lagu isticmaalaa Kenya M-Pesa laga isticmaalaa Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa EVC hormuud oo weyn waxaa laga isticmaalaa Zaad لكن دلنيرة ماشي جوكت هذا أركتو سيدة تكنولوجي ويا قناة سيدة واستعمالها يعني سيدة أو جيران براها بالشدة إيه وبسايدة وحال قياس كرتمها مركز تاس وحكو توسع ساعة دلنيرة تاس إنه أباهين فرصة يرى وكلية هو مركز وحبذا أي سمين كران وحبذا أي هرمرين كران وحبذا أي قبسن كران تسأله كله لبعض السنوات هذه جوجي دلنيرة وحنال جوكتا فربذا أو كوشا قيس العقل عن goor ma arki jiray Soomaaliya volunteer looga shaqeeyo wax dhici jiray ma dhalinyaradaas waxay sugayeen fursad in maalin ay helaan shaqo rasmi ah oo mushaar ku qaataan inta ka horaysa waxay sameynayaan khibrad iyo ku arusanayaan meeshaas waxa kale dhalinyaradaas weelisa dad lowest market jobs qabanaya oo dhulka nadiifiya oo ayagana sugaya fursad inay maalin un lacag yar 100 ilaa 200 doolar bishii ku qaataan oo intaas u soo sugaayo u soo dhabar adeegaya inay fursadaas helaan marka taasna waa garaneysa dadkaas waxay aaminsan yihiin inuu systemka shaqeyn doono inuu wadanka uu si fiican u horumari doono insha Allah wayna rumaysan yihiin maalna waxaan geeyay shaqaalaha wasaaradda tiyaatarkan dhiseyna barnaamij la yiraahdo Isxilqaan markaan meesha tagay 120 shaqaalaha meesha timid dhalinyarada markaan fiiri inta badan waxay u badnaayeen dhalinyaro aan islahaa ma iman doonaan maanta oo volunteers ah walla yaa markaas waxa ku yir maxaa dhacay maanta adinka waa tii markaas yar anaga shaqaalaan ka midna meel booliyada imaada way maanina waa volunteers lacag ma qaataan dhalinyaradaas imagine that tawassal marka waxaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha ku tusinaya ku dhiirigelinaya in waddankan uu u baahan yahay xoogaa yar oo horumar ah inuu helo xoogaa nabad inay hagaagto xoogaa in maaragtay uu sidan uu ka sii fiicnaado ayuu u baahan yahay ciidamada hadda ciidamo badan ayaa la sameeyay intii hadda sanadkan u dambeeyay waliba 2018 ilaa 2019 darrad waxaa ku qoray media inaad aragtay in kala maqan ciidamo badan oo booliska soo qalinjibiyay ciidamo badan oo militaryna hadda waa la tababaraa marinka waxay tababaraan ciidamada commandoska ayaa u tababaran loo aqoon jiray ciidamada danab ayaa tababaran oo taakulayaan ciidamadaasna waa ciidamada aad ula dagaalama shabaabka oo ku jira waliba gobolada shabeelada hoose iyo gobolada qaar hadda ilaa jubada dhexe oo ah gobolka ay shabaabka aad ugu badnaayeen ee tagaan kala dagaalamaan marka ciidamadaasna waxay sahli doonaan runtii Soomaaliya shaqalaanta waa lagu xalin karaa in dad badan oo ciidamo la qoro laakiin ciidamadaas waxay u baahan yihiin taakulayn iyo in la siiyo mushaar joogto ah marka dhaqaale xumida waddanka haysata waxay ka mid tahay amni darrada waddanka haysata ka mid tahay dhaqaale xumida waxay ka mid tahay amni darrada waddanka كجرتا كمتا لكن الحمد لله ما انت شباب وحي جوغان وقتي اولي تين 10 سنه الله صور دافي
ciidan ahaan. Hadda waxay inta badan ay operationada galaan in baabuur meel la dhigo sidii Baqdaad iyo Kabul iyo ka jirjirtay inta la soo geliyo miinooyin ama waxyaalo qarxa inta la dhigo sidii maal dhigay Muqdisho Mall iyo ka dhacday ee qarxiyaan iyo muxuu ahay patrol stationka ku yaalay baarlamaanka waragtiis wasaaradda patroolka. Dhibaatooyinka kale oo waddanka haysta deen cafintana waa ka hadalay waxaa waaye dadka Soomaaliya uma diyaarsana in laga aruuriyo dakhliga. Taasina waa arrin muhiima sababtoo waddanka inuu dakhli soo galo waa in canshuurta la dhiibo. Sababtoo dadkii marka nidaamkii ma aaminsana in waddankan canshuurta markii dhiibaan uu ka mid yahay waxyaalaha waddanka lagu horumarin karo oo jidadka lagu dhisi karo, mashaariicda lagu keeni karo, shaqada lagu abuuri karo, dowladda ay ku istaagi karto. Waxyaalahaas oo dhanna waxay ka mid tahay waxyaalo u baahan wacyigelin in looga sameeyo insha Allah. Soomaaliya hadda waxyaalaha sugaa dowladda labadan sano ka dhiman mandate-ka madaxweynaha waxaa ka mid ah in la dhameeyo dastuurka qabyada ku meel gaarka ah. Dastuurka hadda maalintii warbixinta ugu dambeysay ilaa 10 chapter waa la dhameeyey ku noqoshadiisii, 5 chapter oo ah meelaha qaar oo u baahan in maamul goboleeda lagala heshiiyo ayaa harsan hadii la yiraahdo taasna howl fiican ay maraysaa. Waxaa kaloo hadda dowladda rabtaa inay ku tilaabsato qaabka doorashada loo geli doono hadii la yiraahdo. Sidaad ogtihiinba doorashada hadda waagii dambe waxaa lagu geli jiray system 135 oday ayaa soo xuli jiray xildhibaanada 2012 soo xulay, 2016 waxay soo xuleen 51 ergo oo dooranaya xildhibaan walba. Marka systemkaas markaad aragto ergooyinka iyo waxaas waa system aan ahayn system sax ah oo qofku wax lagu dooran karo, laakiin duruufta jirta darteed waxay khasabtay in la sameeyo mar walba waxun la sameeyo qayb ka mid ah. Dowladda hadda waxay rejistar garaysay ilaa 30 xisbi ku dhowaad. Marka systemka soo socda weli perfected ma aha, weli wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan oo in laga qabto, laakiin wuxuu noqon doonaa haddii la yiraahdo systemka axsaabta in lagu galo doorashada. Markaas kadib iyadoo la ilaalinayo Soomaaliya waad ogtihiin 4.5 degdegtaas hadda kuma tegeyso, laakiin iyadoo la ilaalinayo waxyaalahaas oo dhan in markaas laakiin nidaam xisbi ah lagu soo galo meeshaas markaas xisbiga majoritiga helo 276 kursi oo baarlamaanka oo markaas uu saas ku buuxiyo haddii la yiraahdo iyo intu kursi oo helayba. Waxyaalaha kale u baahan hadda qayb ka mid a runtii oo lagu heshiiyey qaybo kalena u baahan in si fiican looga dheelitiriyo waxaa waaye qaybsiga khayraadka sida lagu qaybsanaa. Sidaa ogtihiinba Soomaaliya systemka federaaliga wuxuu horseeday in la sameeyo wax la yiraahdo maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadana waxay u baahan yihiin laftooda in si fiican loo xakameeyo sababtoo ah dowladda federaalka awooddeeda iyo maamul goboleedyada awooddiisa hadda annaga Ameerika oo kalaan joognaa waa naqaanaa system federaal sida u shaqeeyo. Dowladda federaalka iyo istaydyada u kala qaybsantahay awoodda. Marka saas in lagu xuso dastuurka oo awoodda loo kala qaybiyo oo afti loo qaado oo si fiican loo kala shaandeeyo ayay u baahan tahay. Laakiin aniga taas kama walwalsani sababtoo ah annaga waxaan nahay dad bilaaw ah, aan federaal aqoonin. Dadkeen inteena badan dad waaweynana inkastoo dad dhalinyara nagu jiraan waxaan soo gaaray dowlad dhexe oo awood badan oo awoodda waddanka gacanta ku haysa. Laakiin hadda systemka federaalka ah wuxuu sameynaa waxyaalaha muhiimka ah dowladda gacanta ay ku hayso sida siyaasadda arrimaha dibadda, maamulka lacagta, xuduudaha, ciidamada qalabka sida waxyaalahaas oo dhan. Inta kalena oo maaragtay la baahiyo oo la geeyo gobollada, maamul goboleeda loo dhiibo sida waxbarashada, caafimaadka, waxyaala noocaas waa fikrad maaha maaragtay wax hadda lagu sameeyey. Dowladda sidaan hadda ay ka dhawaajiyey la dagaalanka musuqmaasuqa waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka u ah dowladdan si looga baxo caqabadaha dadka isbaarada u dhigta Soomaaliya in mucaawano kastoo la siiyo ama wax kastoo la siiyo Soomaaliya ay qaataan. Si taas loo helana hadda dowladda alxamdulillah meel fiican ay ka maraysaa. Mucaawinoyin waa bilaabeen bay-adahaas ku baraarugay in la siiyo mid toos ah iyo mid kaleba. Marka taasna waa wax lagu farxo hadii la yiraahdo horumar fiicana laga gaaray. Amniga waxyaalaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay oo waddanka markaa la rabo in loo helo maalgashi waa inuu amnigiisa uu sugan yahay runtii. Amnigana sidiisaba dowladda keliya ma sugi karto. Amniga wuxuu ka yimaadaa shacabka.
ودن كم جوجا يكيم هذا شباب وحيوجي عليه إن أي بدن أقرح هذا كسم يعني حمر صابته حواء حمر وحكيه الآن ميديا كفريج مركو قرح دعوه مارتي فيديو على صوت دوبا وبسعيد هذا قرايه وحيالا صغراي أنت عصير أيه كورة حستانو كهلا قرح أوينا وصومالي كده حوها قرح زوبة كده حي أكتوبر أفري طبعا كذا لا بكون يتدوي طبعا كي رنتي قرح حسن وحوها قرح آد وبلارن ماشى إزجوز كزوبنا وإزجوز رنتي آد ومشغول بدن وباو رب بدن وباستجانا وتحي دلني رب بدن وجامعة دكتور ماشي يمدن سوق كيالا دكان كيالا هوتيل كيالا مخايد كيالا marka iyadoo meesha ay saxmo badan tahay oo dad badan meesha joogan ya baabuur weyn oo laga soo buuxiyay maaragtay alaabta qaraxda meeshii yimid oo ku qarxay kadibna waxay noqotay in dhimasho dad badan ay ku dhinteen hadana runtii dadkii magaalada joogay iyo Soomaaliya meel kasto joogan ba aad ay uga dhidhiyeen arintaas iyo isku dubnida ku dhacay dadkii sidii loogu gurmadeeyba waxay noqotay wax aad ku dhiiri gelinaya marka aragto siyaasada arrimaha dibadda markaan soo jeesto oo ah meesha aniga aan u qaabilsanahay dawladda Soomaaliya runtii caqabado badan ayaa la soo maray tan ugu horeysa waxay ahayd markii ay dawladaha khaliiska u jareen xiriirka dawladda Qatar iyo afar dawladood oo ka mid ah Masar ayaa xiriirka u jartay markaasna waxay Soomaaliya lagu cadaadiyay in ayadana ay xiriirka u jarto dawladda Qatar anaga dawladda Soomaaliya runtii weligeed dowlad carab ah oo xiriirka u jirtay maba dhicinba dowlad badan oo nala hadlay oo yiri dowladdaas u jar oo ka mid tahay dowladda Masar markay nala hadlay waxaan ku niray 79kii markay Masar xiriirka loo wada jiray oo Camp David heshiiska uu saxiixay saadada yuhuuda la galay dowladda Soomaaliya waa diiday inay xiriirka u jarto Masar markay waxaan ku niray maanta maxaa nagu khasbaa inaan anagana dowlad kale aan xiriirka u jarno intii go'aankaasna wuxuu ahaa go'aan geesinimo madaxda waddanka ay qaateen waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto go'aankaas aad ayay ugu taageertay dawladda Soomaaliya fiiri waxyaalaha ugu muhiimsan oo Soomaaliya soo celin kara waddanimada xakamida in heebadeeda iyo sharafteeda horta la soo celiyo sida lagu soo celin karana waxa waaye in ay noqoto Soomaaliya ayadoo dawlad yar oo tabar daran haddana dawlad mowqif leh mowqif kadan uu noqdo mowqif shariif ah marka dadkeena qof walba Soomaali ahna waa ogtahay wuxuu jecel yahay dawlad fiican sumcad fiican leh oo ku caan bixin maaragtay burcad badeed iyo warlord iyo dad muxuu ahaa la qarxinayo wax noocaas oo rabna in Soomaaliya ay noqoto dawlad toosan oo fiican oo sharafta ummadeeda iyo dadkeeda si fiican u dhowrta haddii la rabo jaaniskaas in la helana qof kastoo Soomaali ah jaaniskaas uu rabana dawladda maanta jirta waa dawladda ugu muhiimsan ugu dhow oo soo celin karta sharafta waddankaas jidkeedana haysa runtii macnaheeda maaha inaan aniga ka tirsanahay laakiin aniga waxaan ka mid ahay dadka xog ogaalka u ah aan weliba qaybteeda arrimaha dibadda marka dawladda Soomaaliya hadda siyaasadeeda arrimaha dibadda intay timid isbeddel weyna ku dhacay isbeddelkaasna testiga ugu horreeya kaasu ahaa dowladda Sacuudiga dowladda Imaaraadka cadaadis badan ay nagu saareen inaan Qatar xiriirka u jarro markastana aniga waxaan weydiinaynaa waa yahay anaga sabab aan ugu jarrano noo sheega waa u jarayna haday jirto wax khalad ah sameysay laakiin anaga u jarray u jar wax soconaya maaha mana mani yelin taas arrinta kaloo ku cusub rabaciyadan inaan ka hadlo waxay ka mid tahay isbeddelka ka dhacay geeska Afrika waad ogtihiin waagii hore markaan intaasada dowladan imaanin dhibka ugu badan waxaa nagu hayay dowladaha dariska ah madaxweynaha markuu xukunka qabtay markii ugu horreysay uu dowladaha la fariistay waxa uu u sheegay dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia waxay ahaayeen inaanu aqbalaynin faragelin toos ah in lagu sameeyo siyaasadda Soomaaliya in dad kale la jiito in maamul goboleed loogu yeero Nairobi iyo Addis Ababa in la yiraahdo maaragtay waxa sameeya haddii kale kana sameeyan in la handado dhibaatooyinkaas inay dhacdo markuu madaxweynaha markii ugu horreysay u tagay mid walba wuxuu ku yiri idan lama shaqeynayno
هذه سياسة دين سياسة كل زمتها كل جوانا ويعقبلان وهو رواجوجي على مريم دسال نواجوجي وها مركز رئيس وزاره دولة دي إثيوبيا سياسة درت دولة الصومالي وحقوق ولايتي إن دولة هدرس كأولش خيسو سي احترام مدن والله بدل دنعب لسوء احترامها ودولة نمذ يهي بد يشرفته كمغط وحيالك لو فرب نواجرين أن ربنا هذا إلى كشاعة هل كان لكن أذكر جرن كرتان سياسة سيد كوس عطاء إن لجوس مي مركل وذا هذا للاج على هوس أو قرصون ماذا هذا وذا مدرس سياسة درتين سنة كهر مركو قبت حكم كوزارة ودن كتبي أبي أحمد وحوسو وجهر يوس مي وحياة هاي إنه سوء اليو حرير كدولة إريتريا دولة الصومالية مركز وذا هذا النوز عدي نحينا بحكومته بخش رسمية ودن إريتريا هذا النوز الدولي كدي نروح كل حال لي سيدي ما دام الصومالي أقرب كقاعدة حرين تودن كإريتريا مركي هاين قبل مدنك وإسايس فورقي يدك الجوجر من الركاس ما أحد إريتريا ما أنت جوجته باصبر صومالي كوسفر جرين وصومالي إيمان جرين ولا تأكلين جري وحي سوجدين إن عن صميسنو إسكاش لقالة إريتريا صومالي إيتوبيا لكن دولة صومالية ما دام جيسك أفريكا دولة أفراد أو دولة صومالية كميت هاي وحي سوجد إن جيبوتي نا كمين نغطو إسكاش غاس نسي در مر مركا غار ولا لين جيبوتي إسكسي وحو معرقنو لكن أنا قا مركز تكمد دالينو مدحوين أبوغو شرس ميكوتي جيبوتي ولسو هاللي مدحوين إسماعيل أمر جيلا وعرين تاسون ووكلا هاللي هذي مركين إساف قرد يوكسو هدام هذي لكن أرين توحان ربعي إن عن كهذا الله جيبوتي إريتريا وحاجرة حدود يرقوا لحياة وإسكو هايان لبضع أيضا كالفديان إريتريا هذا قيب كميدة حيثته أرمى محابي صهاري أرمى دعاية هذه المدو لبعطان سنة كهر لقد جوغو دقالة كده دعاية أي إسكو هايان لكن أنا كصومالي هان مدام عن كرنا هذا أرين تاس وحان أسو جيدني إن عن دحادي إنه إسو سو دوينه لسكان مدحضة وزيرة صوماليا إريتريا إيتوبيا وزيرة الرمية دي بدأ سلسة حضة هي بحكة ديجان مجالة جيبوتي وارين تاسي أغسو دبالان إصاف قرد إيو دحادين لكن قوذهان هورمركا جيسكا أفريكا إيتوبيا والأكتين وابدن كعقوين جيسكا أفريكا أو مارتي داد بادن صوماليا وحيلا ذا هاي ودن بلارن وحيبتا كوتيتسن أو أباهن ذات كاس إثيوبيا إن لو ذاقنو جناسي دقالة صوتا دكذا بدن وبدن كنا أبو ركرا دكذا حس بدن وحيس ما ينسى إن هو هاي سفي عن مثلاً الصومالية جناسي بدن وجوس دك بدن كإثيوبيا وأنا أنا كسم إنه جناسي في عن مركا وحيله أقومهم سنة هذا أنا عن سلجاري وحوي إس أفجرت إصاف قرد معنى هذا هشيس هشيس هدو النقضة كدب وقود بدون هدولير هذا هشيس لكن هذا إصاف قرد أن سوي جديني سدح ذو وضن بأي سوي مادان ومركز الله سميه إصبحيس دقالة إصبحيس بداع عدد يوحيال فرب بدونه كدب كسي أنبقالي دونا ونقضن دونا معركة حاجة دقالة مركز تصوماليا دادك مادان ما صوماليا دولد تدولد تبردران وحي آد أقول ولان إن صومالي أي نغطو دولت جاب كاللقشادو أو كلها ملنتا إتوبية أو كده وحان إذين شيغا إنتو مدحوين فرماجي جوغو أرنتاس إني مرنا بدعينين أبي راتي ساوتا مدحوينها ودن كان هي شعب كاملو بي جوغان أي مسؤول كي هاي صوماليا وقتي كان وقتي كدرن أي صومرتي وحدي محو هاي لبعض بعضن جاريسو لجارسين لها لكن ما أنت الحمد لله صوماليا جد كتوصلنا يكون تاجن تهاي معلومة ما أنت كذا مسوي ساق بنيسا سمعة ده وسوها جاجيسا دولة نمدة ده وسوها جاجيسا احترام كده وسوها جاجيسا كده بحرجيني إن شاء الله إن دولة بعضن هنكون شيء هواي ده بعضن واحد نجس هرجدة وهي أركان صوماليا وحليل على potential كذا وهي نغون كرت نات ما أنت وحي تهاي لا شاء الله وحي أهيد صوماليا وحالة فيرنا وحي نغون كرت
dadkaas waa dadka yaqaan waxaan ahaan jirnay. Waxay og yihiin in Soomaaliya haddii si fiican u istaagto, lugaheeda ku istaagto, inaan la qaban karin in geeska Afrika oo dhan ay ka horumariso dadka jooga. Soomaaliya haddii maanta nabad fiican hesho oo boqolkiiba boqol ah, waxay u baahan tahay waa shan sano bis ah. Shan sano hadday Soomaaliya hesho oo nabad toos ah oo fiican oo horumar ah, waxaan kuu sheegaa qof walba oo geeska Afrika jooga in aan xuduudaha intaa ka xirinno, aan kafiilkii Sacuudiga oo kale aan ku xujeynino. Taasaan idiin sheegaa ballan dhowli. Sidaas darteed, niyadda kheyr u sheega. Soomaaliya way soo noqonaysaa, Soomaaliya way istaagaysaa, Soomaaliya way kasoo kacaysaa boorka ay ku jirto haddii la yiraahdo. Dadkeedana meel walba, sida meel walba looga dooranayo xildhibaane iyo wasiiriyo adduunka jooga ee looga dooranayo, sad dadkeedana waa arki doontaa inay ka noqdaan hoggaan geeska Afrika iyo ummadda Afrika oo dhan haddii la yiraahdo. Marka arrintaas Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia rajo weyn aan ka leenahay haddii la yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo heshiisyada aan geli doono mustaqbalka oo hadda is-afgaradka basta taagan, heshiisyo fiican oo dan u ah ummaddeenna haddii la yiraahdo. Hadda waxaa jira ururka la yiraahdo East Africa Community, wadamada East Africa ay ku bahoobeena jira. Ururkaas waxaan ablaa garaynay 2014-kan, umalaynaa inaan dalabka aan gudbinay. Ilaa hadda ururkaas Soomaaliya weli lama aqbalin. South Sudan oo annaga naga liidata yaa lagu daray sanadii xoogaa ka hor, laba sano ka hor yaa lagu daray. Soomaaliya maba loo arkinba haba yaraatee inay tahay dowlad astaahishaba xataa in lagu daray East African Community. Maanta waxaan idiin sheegayaa East African Community maalinayna soo wicin ma jirto, ay leeyihiin kaalay imaada, annagaa diidan oo diyaar uma nihinna suga. Marka yani waxay ku tusaysaa isbeddel yar markaad sameyso oo lagu arko inaad wax qabsan karto, inaad dad la heshiin karto, inaad dad wax la samaysan karto. Marka lagu arko inaad ka maarmi karto oo lugahaaga aad ku istaagi karto, maalinta dambe waxaa lagu leeyahay maxaad noogu nacaysaa, kaalay noo imaaw. Waxaan ka mid noqonay hadda urur la yiraahdo COMESA oo xaruntiisa tahay Zambia, 12 waddan oo Afrikaan xubin, 12-aad annaga 20 kale xubin ka yihiin. Ururkaas wuxuu ka mid ahaa ururadan annaga aasaasnay, ayuu ka mid ahaa. Laakiin maadaama uu nagu dhacay burburkii, Soomaaliya saaxaddii way ka baxday. Hadda alxamdulillah sanadkii hore ururka waxaan soo ceshanay xubinnimadiis. 12-aad waddan ganacsi fiicana la samayn kartaa, insurance noocay leeyihiin system ah, badeecadaada waa protected, canshuurta xataa common waxay qabaan custom system ah, safarka xataa waxyaalo badan la samayn karaa. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed xuduud ma laha meeshay gaari karto. Haddaad tagta Lubumbashi oo ku taala Democratic Republic of Congo, Soomaaliya kule gas station iyo dukaamo iyo badeec iyo wax walba kule. Angola haddaad tagto sidoo kale, Mozambiq iyo Zimbabwe iskaba dhaaf. South Africa bishii Oktoobar aan u joogay shir, markaan khudbadda jeediyay waxaan ku yiri ummadda Soomaaliyeed hadda waxay bilaabeen wadanka inay kusoo noqdaan. Wasiiradda arrimaha dibadda waxay tiri maya maya, Soomaalida hadday noqdaan magaalooyin badanaan waxay tiri cidla noqonaya. Shirkay ka leedahay wasiiradda arrimaha dibadda South Africa waxay ku leedahay Soomaalida haddaad celisaan magaalooyin badan oo hadda ku taagan dhaqaalahooda yaa waxay noqonayaan inay ku leedahay cidla. Runtii, imagine. Marka qofka Soomaaliga ah, sida haddaa sheegay maxamed Saale, qofka Soomaaliga ah xuduud ma laha waxa uu qabsan karo. Runtii marka la yiraahdo, wuxuu u baahan yahay in la siiyo fursadii uu ku samaysan lahaa, uu ku qabsan lahaa ayuu u baahan yahay. Dowladdana waxay ka shaqeynaysa, oo muhiimku ah waa arrintaas, waa meel kasta oo qof Soomaali ah maslaxadiis ay ku jirto ama waxqabadkiisa ay ku jirto, wadanka la yiraahdo South Sudan dhexdhexaadintiisaan ka mid ahayn, waxay noo sheegeen nimanka dagaalamaya waxay ku leeyihiin ayaga xabad isu haysta qofka Soomaali oo ganacsadaha ah, kuwaana waxbuu ka gadana, kuwii kale ka soo horjeedana waxbuu ka gadana. Sababta maxay tahay? Qofkaas Soomaaliga way ku kalsoon yihiin inuusan dhibaato geysanaynin ayaga dhexdooda ah, laakiin mid walba uu gooni ugu gadanayo badeecad bas, ama cuntaha u geeyo, ama baasiin ha u geeyo, ama wax kale ha u geeyo. Maaragta qofka Soomaaliga waa ka gadanaya labada xabad isu haysta,
رياك مشارع كوشيك أساس هي نكل يرى سلفا كير لفضبا مركا دادك سومالي دو حيالا حصوطن آني كويهن سي تاس لو حيالنا أو سومالي أنو قطو ودن واحد لوفية ودن واحد بدن أغسو ديغان أمدهاس آن ديكذا هالهين واحد أبا أنت هاي هورمر بلارن إنا سميس سومالي حدا تسالك لنسينا وحاكمي ذا ودما بدن أكو يالا جيسك أفريقيا أفريقيا دولة دا چاينا يا مال جليس وكمي تاي جيبوتي دولة دا بلاشي والعاق بدن أكو بحيان إتوبيا سيدو كالي كينيا سيدو كالي ودما أصل العاق بدن يبحكو لها دولة دا چاينا سيدو كليو سوكو ذكران وحاو هاي العاق تاسكوكو ذكران وإن خيراتك بودن كوضا وحلقا قاتو لكن سوماليا مانتا هذه ديماس لقاع فيها اللغة هذه كو استاكتو دولة واحد كولا مجلح تاين هذي تمادو حالان هاي مالقاش او اماو بس لكن دين ام بحنين مراكنا دو يما سيدو كالي تركي وان الجوغا سيدو كالي دولة كستا مركز سوماليا مركز بحين نقونيسا ريتن كيدا يمالقاش كيدا وحو كسر مرا ودماس نقو ريكسان اردن كل وقت ايو كسر مرا دولة ايرات مركا فرصة بدن نوعا سوكالا ياجرا مركا تاسنا وامنتي وحيالا هكال او سوو جاهي سوماليا بحكمي ذا وحد دعضي بشي كو باتكو دي دي ان ارقاقي قرامذي مذوب اجوغي ودنكا ومحوا هاي دولد سومالي اي ورسطي انو ودنكا ساقبح قوان كاسنا ما هين قوان سهلا قوان محوا هاي اللوغا فرصتي قوان محوا ها دولد اي توسيسي قرمدي مدوبي إن سومالي أي تهي دولة مدح بنان هتبر درات هدير ربطو لكن هو دولة تاقن ونظام له ومدح له وعلن له ومدح بنان واد سومالي مركا سي تاسود عدنا رنتي أنيقا واقين شخصيا ننك اللي راه دو نيكلاس هايسم وحن كلاسو شقي حدا قيبتا قدقو حن كميدا ها نبضين تاسات سودان أساقنا مركاس إرقيق بحوا ها سودان سات سودان نين ساد أفريكانا أيوها هي إنجليز دلاشة هذا هستا خبير نكو عرمها شروع ذي دي كونستيوشن كيو رجوين عن كلاهين إنو نقعاويو ما دام هذا دستور كان أيوها قبي قرال لكن نسيب درو ما دام أي سعوتي دورشة دي كونفور قلبيد عقب هذا بدن يكجرين دباتون يكجرين إساقون سالكر لولكر ديجين إساقون برانين سومالي سياسة دي إساقون فهمين عقبتها سوماليا كجرة ميلها لسكوها وحيالها إيين يا ورقض انت الله قري وقري سيدي أسوق ودن كحكومة أو كلا وأنا قلنا ورسنا رئيس وزارة ورقض قرية وقرية مارتي شقاليس وده أرنت سيدي كل على صوش شجع يا هاي ورقض داس سيدي أصدرت تيان وقرطقنا إن سوماليا لا تصو إن إنسان هين دولة ورقض داس لو سوق قري كرو وحن سي صح ورسني أو حقا نقول أنها ولبا حقايا قوذة قرب مذي مذوبي إنو ننكاس ودن كان كوضو وزن سو قلين مردن بنا قوان كاس نوحوا هاي قوان كاس نوحوا هاي قوان صحا حقايا قوذة قرب مذي مذوبي مذحوينة هو الله سوى هاللي دور قور وانين مذحوينة سيفي عن سيجي قانان حقايا قوذ قوتيرس وانين هانجري كوميشنر كي UNHCR سومالي وحبادن إمانجري هادي انتو حقايا قوذ نقضين يجيمت مدعوين أنا ميلا بدن سكوار كان شركة وجودن بها هذا أفريقيا يونيو كسكوار كان هذا السبب وصادر كحجين كحجين كيس وصادر حمر نوقت مد أو ما لحظة ودن كقابي شيء سأي أرنتاس ودجيسو وحلا سلا أركو تبشر ده إنه ودجيس تدولة ده وحن كتبني أرنتان إياه قف كدم بالله صوم جعاب دهنا سيدان أول الشقين الحين أرنتاس يحكون ما تيسقولا في عن دولاير هذا قف كلا صوم جعابه وعمرنا غني إن أنا الله شقيان يجان إن سفي عن الله شقيان يجان واقعتين واقعريستين ويحوذة أنا جان وحي سوجيدين وحيله أن كجريسنا وكجريسنا دولايرا مركزنا أرنت وحي ذا نيكولاس هايسم والأكتين قرمذي مذوبي وذنك سوماليا وحبض أنا كقبطها وحيا رب بذنا أن الله صوم مريا UNDP هات أم هي هذا كل أو لحري هات لا بكون يتضوي طبعاً كي مركان حكم كوسا بيري
يا بحاجرين وكيل كعها أدل لو يقال نفاو بيرها يعنتظر مركي الله فريستين لبا وزيرا أوتكت مركي الله فريستين ودي ذي إنه أقابله سي في عن ويسأله ويدين إنه كجوابه مركي سود دعوينا وزارة الرمادي بدأ ليري دعوها كقرطه دعوة أنا كقرين أنا جو حكلا معين وهن أقري حفيز كحوجي عجود هي أداس أقسمها جوز هي أداس ونكون إذا كان ودن ك كلام نقبس هنا مركان سميني كدي هو هاي نكلو صامع عابس الله مركيبة وذا شقين في عنا نجد حيسي وحبيرات دبعتلهم ككلني من المجرين صوتا هي هذا هن عالمي جو ودن كجوجا سماري أي مرتيوين Somalia di martiyiin sida hay adaha caalamka lagu yaqaanay waa in u dhaqmaan sida dad marti ah oo ixtiraamaan shuruucda wadanka waa in ixtiraamaan dhaqanka wadanka waa in ixtiraamaan bixiyaan wixii canshuura oo lagu leeyahay waa in sidii la rabi oo laakiin Somalia maadaama ay tahay dawlad tabar daran macnaheedu ma aha in aad ku korsoon karto oo bixin karto hadda waxaan wadnaa bisha Janaayo waxay ahayd dalanka in soo guuraan hay adaha dhimana dhan ku harsan Nairobi inay soo guuraan oo yimaadaan Xamar qofkii aan Xamar imaanin macnaheedu waxa way wadanka kama shaqo geli kara hadduu la yiraahdo taasina qorsheed inaan dhameynaan rinna tan ku xigta oo wadana waxa way dadka ka shaqeeya hay'adahaas ee shirkadaha contract-ka la leh inay bixiyaan canshuurta wadanka waxa ay soo dejinayeen la hubiyo iyo mushaaradka xataa ay qaataan wixii canshuur lagu leeyahay in la hubiyo waxaan kala soo wadnaa system ah in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo markii hore uga carri jireen dhijireen waa security risk in la shaqaaleysiyo oo aan dadkan anaga hubna waa dad ugu kalsoonaan kara waa dad fiican waa dad shaqada qaban kara oo markaas ay uga soo helaan fursado shaqaale hadii la yiraahdo ayana taas waa soo wadnaa arinta markaa ugu dambeysa oo raba arinta siyaasadda arimaha dibadda inaan ku soo gunaanado waxa kamid tahay arintii dhacdadii ka dhacday Kenya shalay galab markii ahayd oo muxuu ahaa dawladda Kenya war saxaafadeed soo saartay leeyihiin Soomaaliya ayaa waxay auction garaysay EBC blogyo kamid ah badda maalintii daraasadii lagu soo bandhigay London runtii arintaas social media ilaa shalay ilaa caawa maanta way haysatay dawladda Soomaaliyana hadda jawaab fiican oo qorsheysan oo xasiloon oo degan ayay ka bixisay jawaabtay ka bixisayna waxay ku tusaysaa in dawladda Soomaaliya aysan ahayn dawlad xanaaqsan oo ka falcelisa wax kasta oo maaragtay uga yimaada dadkaas kale ama wadamada kale oo dariska nahay waxay ku tusaysaa inay tahay dawlad mature ah oo intay daristay aragtay waxaan ay soo sheeganeysa Kenya inuusan ahayn wax ku dhisan xaqiiqda haddaad akhrisa warqada xataa ay soo qoreen waxaa ku yaalla kelmado meel ka dhac ku ah qarannimada aniga diblomaasiyan ka shaqeeya diblomaasiya markaa ka shaqeysa dad badan halkan joog kasoo shaqeynaya wax la fadhiyaan oo ka mid yahay saaxiibkay mire diblomaasiyada waxaa la akhriyaa kelmadaha waxaa la yiraahdaa read between the lines kelmadaha waa inaad kala soo baxdo waxaa ku qoran meeshaas waxay yihiin marka dawladda Soomaaliya laakiin ayadoo aragta Kenya inay jid khalad ku taagan tahay inay wax kale ka caraysan tahay inay arrimo kale oo qiiq isku qarinayso waxaas oo dhan dhagii jalaq uma siinin sababtoo ah anaga Kenya waxa naga dhexaysa dacwad dacwadaasna waxay horta la maxkamadda adduunka kiiskan halkaas aan ku kala bixinaa hadduu la yiraahdo aniga ma lihi waa guarantee waa ku guuleysanaynaa sababtoo maxkamad wax kasta dhici kara laakiin rajo weyn aan ka leenahay inuu anaga xaqi dhinaceena soo jiro xuduudka Soomaaliya Kenya sideedaba taariikhu leeyahay fara badan taariikhda runta ah hadda waxaa jiray derbi laga dhisay inta u dhaxaysa balad xaawo iyo Mandera derbiga dhibka ugu badan uu keenay waxay ka mid tahay in dadkii shacabka ahaa dadka dhinaca dhinaca labadaba waa Soomaali isu socod ay leeyihiin ganacsi ay leeyihiin muxuu ahay Mandera dekedda ugu dhowe wax uga soo degta waa dekedda Kismaayo oo cuntada looga qaado wax walba looga qaado
هذه اللي رادت نحن كلها الله وكانوا وحكوا قادني سا thousands of kilometers مركا ذاتك سي اللوكا لقوينين مرور بواك راح ذا اللي دورد ذاكين وحنا ردربي على هالا جوجيو الحمد لله هذا دربي وعلى جوجي لكن وانا في جيناتا دربي قاس وعقبتكم نقون كرا دعوه ذا بدا هذا ذاك التحدرين صوتا سوهدين تماشى ماريسون كومور من محكمة الدنكا ماشى تعلو وسوهدين تبرقة هي سوهدين تبدا واسكو حرينيين مركا دادك تاس إني فاهمان اللوبة هي فيري سياساتي هي هرعو كل إثنان جري عاطفات يلعب لكاعة يوحيالاز سومالي ما انتو يكسو قذبتي سومالي انتو نبو كل إكري وكل دعي وصور نبتوتي وصور رفادي وحاللوبة هي ما انتا سياسات إني شقيسو مسكحبة سياسات كو شقيسو دقنان لغا فيرسادي طلبان لقليي ليرهدو محا سوماليا دان او اه مركب أن لجاره مع سوماليا دن أوى مدعوينا مركو تجي أسمرة ويرى إريتريا الغربيين تدخلها لا يقعد أيور كلمة داس استعماله يا ضد بدل وحصار شو ميديا سوقيين مدعوينها محو هاي جيبوتي يو دبعتو أجيستو دولة ولا عليه نجار استعكتي جيبوتي ولا عليه واجع الله وارن حرية ذي ذحبان كقيب قاضن أنا واحد استاني وينها لكن جيبوتي هو وطن كله ما هاد جمهورية الصومالية وأنا لاحظوا سنادة تاس جيبوتي أنا جوا أوقف من كرا وحيارة فربنا أيها الأحباب ما نوقف تان ونوقف ما إلا هاد قحطي الصومالية جوا وأنا قريب استأجر دزمة بلعلنا هاي واي مر كان مدعوين عمر اسماعيل عمر قال أطقنه يكابينات كيس كل أف صومالية كل شيء كيسنا دزمة حنا حبايب وصفي عن ماركتي سوسودوي يعني لكن جيبوتي معها صومالية أنا أقول حنسير كنا هاي دولة فدرالك الصومالية إلا فهموها مركز سياسة ده وإن النقطة سياسة دجن والله بلك أهين أو مسكح كوساليسن خبرات كوساليسن أقوم كوساليسن وإن ذو حقت سياسة قان قرط مدعينها وإنه يرزارة وإن هايستان تلفي عن وإن أقوم هايستان وإن ذاتك معلومات كهاي إلا ويديو مركز هاد وحدك قرن كرتاسي ده مشهور كفي عن دولة الصومالية أوجد جوابتي أولي بقوت المنطقة إن خلطها وحيالها يكون دعوانيسو دولة كينيا وحتى بدن أو قالت يقير عينيو ليين ورماشا إكاح لاين داد كان جوبلان مسمى كينيا لي بلوغيض إكاح لاين جوبلان يكون تعالى كي جوبلان مكينيا لي أنا ماشا لغو مرسنا مبعنا تعبانين با كو وامد وامد اللباد وحلق هذا ما بجربة الله أكشن قريه وهذا أكتين هذي كان كل جين سوشيال ميديا انت لقى لما حالي يري لولا الله وحلا كذا بلوجي وحلا كذا كان على كذا كان وحلا كذا مال ماشى وحلا صوب النجية ودراسة اسمرك الله صوب النجية أنا ديتاس وحلو قد بينا كم مليار حد وتي إنترنت تكون على مستقبلك وهو حق هذا ناس سنضو يمدد دار واللو بهي هي لكن إن ما أنت لسيق هذا تلعب تاس مهم كا سريعا سير الله مرد عليه مستقبلك الصومالية بدأ إن الله قصص صار شدال marka taasna waxa loo baahan yahay in dadka ay ku baraarugaan marka waxaan ku soo noqonaa tii ugu dambeysay marka hadda safiirka inkastoo baxay insha Allah waxaan rajaynaynaa arintan in ku dhamaan doonto si sahlan hadii la yiraahdo oo la soo imaan doono oo san noqonin mindi ku taagiyo dhibaato kale kenya waa run arinta daacwada way damceen badda in laga soo qaado maxkamada oo wada hadal lagu dhameeyo لكن أرنت واحد دعوته محكمة الجارسية ومركو ربو حي أيد وهذا هذا الكياس عموي سياسيا ودبلوماسيا لا مضبة وسعموي سيد أصدرت الحين نقول خصبتي إن محكمة لقيه محكمة هذا ما دام هو يتعلنا أنا جم مرة هكره على جسوع لي محكمة أنا جون هاي سنين جارنتي واه إن كيس كان سيد عرمنا وكل ما عندنا دولة هذا رنتي دولة صومالي أو بحين كرت دولة صومالي ما بجربها أنا كان كمية لين شعب كان كمية لين مركز عصنا مركزي وباهن وين مركز الله في جنادو لو جاد دولة الصومالية إن مثلا يسوع مدرن يا مثل هذا ودن كده غير هذا رنتي دولة مدعوينا وكيا محمد عبد الله فرماجو وزارة كيا حزن على خيره هاي وباهن هاي أمان مدن كوب ما سنت هاي وليه وضع شقين تأي وضع شقين لباس
labada qof oo kala haysa oo haddana ilaa haddana isla shaqaynaya. Insha allah aan rajaynayna in labada sano soo socota inay isla dhammaystaan. taasna waxay ku tusaysaa wada shaqayntaas joogtada socota. Soomaaliya god badan dheer ay ku jirtay ayay ka soo baxday haddii la yiraahdo. Waxyaalaha kale oo hadda yaryar oo socda waxaa ka mid ah ciidamada Amazon ayaa jooga waddanka. ciidamadaasna hadda waxaa ku bilaaban doona in la dhimo. hadda kuwa Burundi ayaa la dhimi doona qaar ka mid a si tartiib tartiib ah si ciidamada Soomaaliya ay ula wareegaan meelaha ay ka baxaan haddii la yiraahdo. taasna waxay ka mid tahay qorshaha guud oo amniga ee waddanka sugudiisa. sababtaa meesha marka ciidanka qabtaan waxaa loo baahan yahay ciidan jooga oo nabadda ilaaliya oo dadka shacabka khidmaadkii say u helaan. marka waxaan rabaa kale inaan kaga mahad celiyo dhegeysi wacan iyo kasoo qaybgalkiina haddii la yiraahdo. hal arrinaa jirto oo Soomaaliya dadka shacabka Soomaaliya aysan ku baraarugsanayn marar badan oo safaro aan galo dadka badan weliba odayaasha u badan aan kala hadlo. dadka waxay hilmaameen waddanka in loo soo duceeyo. maxaa dhacay arrintaas? aniga ma fahmin. qofka markaad ku tiraa weliba odayaal badan aan la kulmaa waayeed markaan ku yiraahdo adeer noo soo duceey waddankii inuu hagaa wuxuu ku leeyahay akhi duca maa xasuustaa. marka ducadiina waa u baahannahay haddii ilaah yiraahdo inuu ilaahay nala garab galo, inuu ilaahay jidka saxda nagu toosiyo, inuu ilaahay xaqa na tuso, inuu ilaahay dhibaatada iyo maragtay naga saaro haddii ilaah yiraahdo. asalaam calaykum. 4.5 sharif waa maasantahay. 4.5 waxaa waaye soomaaliya america american joogna waa taqaana america america waxaa ka jira wax la yihahda affirmative action. affirmative action macnaheedu maxaa waaye dadkii hore oo soo maray in la takooro si ay dadkii dadaa waddankan dadaa dad soo adoonsaday qofkii kusoo adoonsaday mar walba uu kaa horeeya iskuul kaa fiican u aadaa lacag kaa fiican u haystaa shaqo kaa fiican u haystaa adeerkiisa c e o oo kambaniga qoraya mugt. marka dadka si ay usoo gaaraan waxaa lagu soo taakuleeyey in la siiyo maaragtay preferential treatment wax la yihahdo. Colin Powell ka mid a, Barack Obama ka mid a, Condoleezza Rice ka mid a dadka kusoo aflaxay. marka 4.5 ma aha halka laakiin waa jidka lagu gaari karay halka waay. fiiri soomaaliya haddaad taqaano soomaaliya waa mujtamac cunsuri ah waad ogtihin kulligiin. soomaaliya waxaa ka jira mujtamac cunsuri ah waay oo discriminative ah. dadan waxaan ku waxaynaa aan ku saaraa aan ku discriminate garayna aan ku yeesna aan ku xaqirnaa because dadkaasi ama yihiin ama qabiilkaasi ama shaqadaasi qabteen wax noocaasi qabteen. horta taasaa u baahan wacyigelin in lagu sameeya dadka oo laga gudbo la yiraahdo war qof kasta waa soomaali, qof kastana waa isku mid, qof kastana waa muslim. diintii waxaa ka muhiimsan arrintaas. taas aan ku dhaqaaqno wacyigelintaas samayno. 4.5 looma baahna waa xalismi doontaa haddii la yiraahdo. sidaan hadda ka hadlay arrinta waxaan u gudbaynaa axsaabta. axsaabta haddii loo gudbana fiiri aniga hadda waa jeclaan lahaa soomaaliya inuu ka dhammaado nidaamka qabaliga ah laakiin hadda kumilihi aniga wuu dhammaanaa maanta iyo berri. qof kastoo meesha soo istaaga niyadiisa waxaa ku jirta ninkan yuu yahay. markaa taas aad ka gudubto waa fahmi kara caruurta halkan ku dhashay maybe ina naga mustaqbal fiicanyna laga yaabaa laakiin waad naxaysaa wallaahi markaan soomaaliya ku noqday hadda sidaa qabiilka oo dhallinyarada xagga joogta ugu waxaysan yihiin oo wejiga la isaga saara anagaaba qarinaba xoogaa oo maragta oo ka xishoonno qofka inaad dhahda war yaa tahay soomaaliya wax kala qarsoon ma jiro wejigaa laga saaraa qofka caadi oo ninkii reer hebelaa laleeyah. imagine that waxay ku tusaysaa ilaa heerkaan u baahannahay inaan ka gudubno oon soconno ayay ku tusaysaa haddii la yiraahdo. laakiin alxamdulilah rajo fiicanaan leenahay haddii dadka mujtamac fiiri qabiilka sidiisaba waxaa u daran aqoonta. dadka waa in wax la baro, waa in la wacyigeliyo, waa in la yiraahdo waxaan halka maaha dhibkaana nagu dhacay ruwandan tegey ruwanda markaa tagto meesha ugu horreysa lagu geynaa ma taqanaa waa genocide memorialka dadkii la xasuuqay meeshii muslimkii loo sameeya lagu geynaa. meesha ugu horreysa lagu geynaa ruwanda markaa tagto waa genocide memorialka. qof kasta oo meesha sawirkiisa ku qoran waqtigii la dilay waxa loo dilay siduu ahaa waxaasoo dhan aa ku qoran informationka oo la qarinayno caadi ah
dadkii dilay xataa dil lahaa waa lagu sheegaa ilmo yar yar yaa jira oo lagu laayay banged kulligood yaa ka buuxa fiiri annaga waxaasaan u baahannahay inaan ogaano dadka si wax looga gudbo waa in la helo muxuu ahaaye dhibkii dhacay sida looga bixi lahaa waa in la yidhaahdo qabiilaa la sullaayay dhibaatadaana dhacday muxuu ahaa xasuuqaana dhacay saanaa la isu dilay takoorkaana ka mid a inaan dadka ka wacyigelino taasna waa mid waa wax noo yaalla wixii su-aalaadna waa diyaar aan ka jawaabo insha allah asalaamu calaykum waraxmatu maasha allah jazaaka allahu khayr aada iyo aada buu mahadsan yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka ah cabdulqaadir sheekh axmed insha allah warbixin aada iyo aada u waafiya baan filaya inaan ka hadlay balse waxaa jiri kartaa in qof uun su-aal qabo ama qof uun uu wax go-canayo insha allah qofkii hadda diyaar ah ee su-aal qaba insha allah waxaynu gelaynaa seshonkii su-aalaha insha allah ciddii rabta inay wasiiru dowlaha si gooniya ula hadasho ama si gooniya shaaha ula cabto ama xilli gooniya casumaad iyo fadhi sharafeed oo la yeelato waxaan u malay inuu la soo xiriiro professorka maxamed saalax insha allah oo contactigiisa haya isaga arrange garayn doona xilliga iyo waqtiga ugu munaasabsan ee uu wasiiru dowluhu arki karo ciddii markaa individual ama shaksi raba inay ula hadlaan waxaan hadda gelaynaa seshonkii su-aalaha waxaan ilaaway balse aanan maskaxda weli iigu jira inuu inala joogo mas-uul sare oo run ahaantii ka yimi waddanka south africa safaaradda south africana ka haya xil insha allah kulley laakiin hadda waxaynu gelaynaa xilligii su-aalaha insha allah isaguna master mira aada iyo aad buu mahadsan yahay kasoo qeybgalka iyo marti sharafnimada uu inoogu yimi waxaa dhinaciisa fadhiya cabdulaahi salaad ganacsadihii weynaad garanaysaan aada iyo aada buu mahadsan yahay laftiisu waa nin oday oo khabiira dhammaan haddaba mudanayaal iyo marwooyin laba gabdhood baynala jooga in la meeshan gareeyo waa mudan yihiin laftoodu marwooyinka lagu daro wixii su-aalah ee hadda aynu gelayno cidda waxaan manayaa cali iyo sheekh mukhtaar iyoba ugu horeeya ii soo sheeg su-aalaha wasiirka hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo laga yaabo inay dadka oo dhan maskaxdooda ku jirto waxaan maqlaa mar kasta ama media lagu qoraa ama waxaweye dadka soomaalida ay aada isu dhex wadaan mar kasta badda soomaaliya in la gatay oo ay rag waxaweye gateen dowladihii horo idinka inaga horeeya arintaas ma iska sheekadan soomaalida oo fadhi gudirarka mise waa wax jira mise waxaad waxaweye qarinaysaan arintaasaan rabaa inaad wax yaad noo sheegto insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane cabdulqaadir axmed khayr cabdi xuseen aada iyo aada baad u mahadsan tahay inta aana su-aasheeda gelin siday quruxda badnayd oo aad nooga shaafisay arrimaha soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga su-aalo badan oo arrintaa ku saabsan runtii sidaad u sharaxday dartood baanan su-aal kaaga weydiinayn laakiin dhacdadii ugu dambeysay oo hadda kenya sidaan la wada soconnaba soomaaliya waxay u yeertay safiirkii ka joogay nairobi kenyana waxay u yeertay safiirkii ka joogay magaalada muqdisho yeeritaanka loo yeeray labada safiir ma wadatashiba ah mise safiiradii baan kala qaadanay thank you aada iyo aada baad u mahadsanta su-aasheeda marka waxaa weye mid ka duwan midda oo si arrimaha dibadda waa mid ku saabsan ciidamada inkasta oodan khabiir ciidan ahayn haddana dowlad baan caawa ka haysanaa marka wixii aan qabay inaan sheego waxaan arkaa mar kastaba ciidamada qalabka sida qaabkii hadda u dhisan yihiin waxaa moodaa inuu ka muuqda khalad badan marka la fiirsho saraakiisha sare oo sareeyayaashaa sida jeneraalada oo anagu saan ogeyn dekereto madaxweyne ku bixi jireen markaad aragto maamul goboleedyada waxaad arkaysaa major jeneraal iyo mid ka sarreeya oo ah maxaamka leutenant general bay wataan kuwii federaalkuna way ka hooseeyaan marka qaabkay isula shaqaynayaan markii laba jeneraal oo midna uu bixiyey madaxweynaha maamul goboleedka bixiyey midna uu madaxweynaha qaranku bixiyey labadaas jeneraal qaabkay uwada shaqayn lahaayeen sia lagu kala salaynaya ilaa anagu nidaam baan lahayn dekerati ku bixi jireen hadday xil wada hayaanna waxaa lagu kala sarre jiray seniority marka waxaan jeclaan lahaa inaan arrintaas haddii aad wax nooga ifin karto aan arrintaasaan jeclaan lahaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan kusoo dhaweynaynaa waadna mahadsan tahay reer kalomboosta waxay ku mahadsan yihiin sida mar walba ay u soo dhaweeyaan madaxda dowladda timaada assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdinaasir abshir baa la yidhahaa
أديات من كذا مثلاً يا أربعين توافق هيد أو نصيصي رمتي وحبذنا بوس تفاء أو لقاهيو أي أبهنا يعني إنهم إنهم مغلانا وأنو شكتي سؤال كوفن بان ودينيا أو هذا الكاجو حكوا شري نبت قليه ذا سومالي عديها شو سنستانو ونبت قليه وحيقف سنكرتا وحوين وكوة بضانو انبضان نبت قليه هايستي اي اداف كرتا وحان اقنا هاي نبت قليه ذو تاسو حكو تزيزا نبت قليه ذو اني وعودانو دون مركلوس كسو دو دو اني سالكو ويحي نبت قليه هادين نبت قليه اللو وعينا wax kale oo arimo dibadeed iyo arimo gudood midna aysan shaqeynayn marka madama arintaas sidaas muhiim u tahay waa xaqiiqa dawladdu meelaha hadda negative ka ugu badan oo la arko inay ka mid tahay dhinaca nabadgelyada inuu aad u liito gaar ahaan la dagaalanka al-shabaab madaxweynaha madaxweynaha farmaajo ilaa 3-4 jeer wuxuu ku dhawaaqay dilay ku runyahay emergency dilay for declaration oo 2 August bil iyo laba bilood ka bacdina wax yaani isbeddel ah ma jiraan marka madawadii baa la la'yahay saasiid waxay tahay madawadii al-shabaab lagu sifeyn baa lagu sifeyn lahaa baa la la'yahay mise waxaa jira caqabado ka baxsan awood dawladda oo la dagaalanka sababka ku aadan oo aan u dhaqaaqi karin dawladda oo mar walba tuuta ka bixinaya farmaajo su'aashu ku waa waxay weydiiyey Sheikh Mukhtar arinta badda ku saabsan 2009kii ayay ahayd badda arinteeda markay dhacday heshiiska uu saxiixay markaas wasiirka qorsheynta oo ah Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ahaa heshiis loo yaqaano is-afgarad MOU ga waxa loo yaqaan ayuu ahaa marka dawladda Soomaaliya markaas 2019 sano ka hor ahayd waad ogtahay tabartay lahayd waagaas ku meel gaar ah ku jiray madaxweyne Sheikh Sharif ah madaxweyne ahaa Kenyankana arintaas waxay u soo abaabusheen waxay ahayd in looga maarmo in Soomaaliya hadda dacwada meeshii taaginto kale la gaarsiiyo ama waxyaalaha soo kale ay dhacaan oo arrinta lagu xalli hoos hoos ayay u rabeen waad ogtahay oo social media wax walba markay galaan badiya gateen iyo waxyaalo kale iyo waxyaalo sameeya runtii warqadaas markuu soo saxiixay wasiirka baarlamaanka ku meel gaarka ah warqadda ma ansixinin sidaas darteed heshiis ma noqon rasmi ah oo anaga la galay dowladda Kenya madama baarlamaankii oo hay-adda sharci dejinta ah وانسحين ويشيس كاس أصف قرد كاه مركا أنا قاوح أن كنت دعوانينا هذا دعوة بدا تالا إن أصف قرد كاس أنو لقن قلن سيدي سبا ونسان أكد نقنين هشيس شرعي أه أي وحو كنت دعوانين إن هشيس كاس أصف قرد كاه أوي هاي مد شرعي يسان والله الرب إن المحكمة بلا آذي كرن والله بهاي كيس كأن الوقت ما يوضى هذا الإيوضى حاجود كيس كان محكمة ده وحي بلاوذي اللي بكوني أفري طبنكي يهي بلاوذي انتي كوريسي أوردن سيقول بالله يالا كيس كوالا حلم وهي وعلان دمعين اللي حليو حتى حتى آنقا انتا انجوغني من ربنا نرى اللي كيانكا وانا كون نرى مركي كيس كان لغو حلم وهي دبلماسيا سياسيا يا وحي خسر نغوتي انو محكمة ده تغو محكمة دي يونو ماركتي وردونا دي لأيلان مركا كيس كارنتا هالكاس وهي لباتتنا هزتا وحي تهي qofka markuu wax yar helo waa loo ordaa waxyaalo kale ayaa loo saaray laga dhigaa marka dhibaato hadaba aragtay arintii maalintii London ka dhacday in la yar dawladda waxa galeysa maaragtay batroolki wadanka oo dhan walaalkii Cali Xasan Kenya runtii arintan ayaga u yeeray safiirka Tarzan oo ku yeeray waddankaada ku noqo safiirkoodana u yeertay macnaheedu ma aha inay xiriirka jareen macnaheedu ma aha inay safiirka eriyeen
إلا فهموا وعتاس ما أنت يعني ما لين أنا هيدا مرو صار لي تويتر كيسان إنك حقيقة جوكت هذا وزير داري ما أدري بدا كينيا وليه أنا جا ميدي أنا بحق أنا سفير كوال إيري وليه أنا جا سفير كمان إيري محن ولا ذي وإيرسين أنا سفير كوحن ريرو كي كوحن ويرني سفير كينا ونكون رنايمة ونكلت شنا سفير كان ونكون رحافي عن أنا ودنا كذا كنا غطوا ولا ولت شذا لكن ويك خلدنتي رنت أنا مركان كوشة ويك خلدنتي سفير كمركات هي سافر لاتن سعودن كأغبح معناه هذا بحاوي أريد وهاي هاي أفكو يوسن كدهن لكن ميديا كصحسن أصقع مركسي وهرتق أرنتاس يوساس أسر قري وله محل إله واد إريسي يعني مئرين صوت وحي أرنتي أكو قرحة كو تاسو مت متى كربتان كو معني أداي عن كهلي أرنتان كيني أي قادي وهو حسوا ماله ترى هذا هو هند أرجع كوين وهاي تلعب هذا حد أي قادي كينيا ماها تلعبه كترجميسة بندقي دراسة دولوس من لندن معها وأرن إيران إن عدد سيكون أبوران خبر ربنا ما يكحلنا وأركتي أرن تم بدل سيد اللوحة لها يوحال إنه عاسو كلا دولة الصومالية ناسيد صحن هيد ويكفر ستي جواب في عن أو وافي أو دجن أي سي سي إذا ولا بكو عن أنا توتري هذا الله يكون هذا دولة كينيا وهذا الله ملك دعاء أو دول اللي ماذا يدرس ماذا منا بعكوا في عنين وأنا رن ولكن جامعة وعي ودي أرنت إذا ماذا جنرال الله سيد الله جبحيها صما وحي أرنت أسوي حي كمية تأسيس عن أجبني كمية اعتزال هذا سوتها تضو حد أركي سافر بدن عن أكاديمية إذا مجلين وما أرتي جنرال شكري على داعي وسلامي هل كان أو ذاتك مارتي إذا ما ذي هرأة أو هذا يقني يعني مركز أركت ذاتك فترانيسك أساسه كلا أو إذا ما ذي يقني أو ودنك شروع يسي وحرب يقني سيد أجوجين عبد القادر شيء على دينه مقال دينه كميدي واتقانين يعني يضط عن قفة أكاديمية حتى ما لنتجين يحط أركيس جنرال لوحري imagine that ويلقيس حتى هل ما لن يستعين تابر ميليتري وحاله ميليتري مارتي موسى هركي قف كاس محوكا قرن كرا ديسيبلين محوكا قرن كرا شروع ميليتري محوكا قرن كرا هيراركي كلا سرينتي وحيسو كلا يقان ما بفاهمي كرا بموت مركا وحكي لي وصمعين كرا وحاواي إنو أفر إدي ساعة قرطو كو كلا منان كيس كامري ما شاء الله نوكر لي غريد هبيلو عنو عاس تاسنا وحكمتا سيدان أجبني نسيبنا مدعوينها هي دولة هذا جرتا كمدك دقان كمانا مانا ربان إن أي كانان ليك عصب رنتي جاس واللو باهي صوت إذا ما حد جوجا وإذا ما وضع لنير ده عصب واللو باهي أبان دول هاد إذا كا وانين لنير لكن تليها إذا كا وانين أضيع شهرة جرى إن غرش ولا سوء لي صوت اللو سوء لي نيتهاي خبرة دي سي الربان لقى فائدة استو وتذكر لنير ده لما عرفت اللي هو رجيو لكن جود هن مركل لقى هلا أنت إذا ما أنت عن كجرو ولكن عبد الله تري ولكن عبد الناصر أنت بوقي ويديان أنت إذا ما ذي النبض جليدة أنت عبد الناصر أصلاً غنى النبض جليدة هاي أنت تري إذا ما ذا التوابر حقيقة بحن فيوري سمعلي دبعت أقول بدنو هاي استوى أنت إذا ما ذا وصدقك أقولين إذا ما ذا وحوب بهين توابر وأنا مروان ياسو بهين إذا ما ذا إسكتنا في بهين إذا ما بدنو حجر إذا ما بلدة أو هل ميل لقى صوب هذا قري أو هذا سكوب هذا بيلا إذا ماذا إن الإسكتنا في أوبعين إذا ماذا في أوبعين حري إن لا أبوره أذكر يوم مركو مجالد سو جلايو هوب كيدرس كلاقى صوت يقو ورقت دقائق وحليرة هذا السيو سيد أهنجرتي إنه كوس عنكر مجالده حتى كار جنرال الفيز مركو طليها على بكرة تدوبي طبعا كي يقولها وزير هذا النوجي مد مركز حيره إذا ماذا مجالد يكوب هذا جيران كمان سعر كره شرعيان باس قرينا قولا وزيرا دان لان هاي إذا ما دان من هلقا سعره قار دادي ورديان قار هوتيلي ورديان قار وحيال بدان سمايان نينك ووري هاي إذا إنو نقضبو ربوية لكن حراد مالها أوقالو حروسي حدو باهي إذا ما تقان داد بدانو إذا سواء هالك أنجوغ عاوه جيدا إذا كوحو باهي حروسي حدو وحو باهي هوب كمالو ديكتو وحو باهي مالو كون نبات قالو تا كلين والو باهي إذا كمركز أبورتمنت والله تعبروا
نيك عسكري وانا مشار سيسا مشار لان ما هنكره وقف شخصي وقف شقي وهكذا جوجا عسكري ما انت بحاله سيا بقول دور المشاره يا بقول لي $100 راشينا انت صدو هلو سي جوجتا دو هل حد ما انت وقف انت وهلان الحمد لله انها وقف انت ما بدنا لكن هذا الان افرادك بلول صوت في هذا وهلان الحمد لله لكن هذا ما أنت هل أذكره كلام مركز القرطه وأنا مشارك يصير راجي كذا مال صرتها وحيلها هو بدنا كميتها بجت كا نوقف حد دولة فترة هلك وقاعشان ديجو كبحها ملترية بلوز كي وحيلها كلام فرها بدن إذا ماذا إن بتجلي إذا مركز كود راس وعيش عبد ناصر إذا ماذا حاجة كبحن ودي تري إذا ماذا لطابة برا رنتي وما بدنا سيد الله ملاينايو إذا ماذا أقول بدنا لصابر وإذا ماذا بوليسك إذا ماذا بوليسك أنا حلقوت على جلي وإذا ماذا سوى أمن شعبك لقوت على جلي نيسا هذا وحلوس من الرفاهم فرب بدنا أي أحد نبت سجده صابت اللقوس من وحيت هاي واجهارة هي أحد بارستانكا أو سيد إف بي هذا كلا إذا أحد سردونكا أو سيد سي هذا كلا وحسكو هاي نيسا لكن هذا هي أحد سردونكا وسردون كليه بارتان كنا وعلاقة صاري وحلو سو رجلين عبليسك إذا ما ذكرنا وعلاقة صاري أنت بنيت أيضا ككوجر وعلاقة صاري وحاله كان لين عبليسك لكن نسا وحقوق أنت هشقة بدن صوتها سيدا كل اللقب قولي سنكر على الشباب وأن الهيستو تد بدن أقدر عدا أو كل حمل ما على الشبابك هي شعبك هي إذا ماذا إيمال وبيعت كستو تأكلين سينيس كان عصت هذا علماء قف كستو تأكلين سينكرة الشباب تد كل حمل ما وحلو بهي درع ذي اللي حلو أما غرب الجوج هالنقطة أما دل الجوج هالنقطة مركا ريفورم كاس مدوه وأنا وقت دارو نقاذنا دولير هذا لكن أنت النبض قليل كحلي ولك عبد ناصر وتر وينها تطبو كشرة هذا نبو سيبا فيري صوماليا قف نجج على المجر ما أنت إني نبض نقط وأنا في عنا الله يدولي إن أيضا حبل الردين شباب حتى أنت لا لح الله نبض نقطوا في عنا الله لكن شباب حكوا أركا هنا تهجال هنا تهيمرتد عيدتك ويران هنا تهيمارتي قفل وجهنا تجاه ديك هذا مختار روبو ومركو كسر قوسين شباب وافي عنيد وحوين عيد رجفي عنا وكلهين ده بدنا وكسر قوسين رنتي وأي مادن سنة داي شيء شباب ما أنت وحيد جوان مش وهو سيسي جوان طبعا كسر الله صار دافي وارن إذا ما بحسن أو وين أي ما له كنترول كنا فرب بدن ملها ده قال هذا قال ولا جرا دولة المريكنكا أكبر من دولة النعاوس ده قال كل شباب الولا جرا دولة المريكنكا ودولة كلية أكبر عروتي أسكرية صومالية قيميس يسوق ده قال ميكرو ينتو ده قال ميكرو سواء حتى راشين عنن وانت تصاعد الكجر كارو دفيس وصفي عن وده قال ميكرو وأنا أقول ما يدعلينا مرة البرنتي إذا ماذا كوماندوس كار دومي حسن وافق ليا مارك الله اللي سين دادك مارتي الله صوت دورتو رنتي إن الأقوم هذا علم أشياء، أنت على دولة الصومالية، أنت grateful إن أنت عجيرته، إذا ماذا الصومالية special commandos كا، وحيلا بدل إن لقى من كرتان واجران، وإن كله هذا الله مركز تم هذا الصارة، وإن جعل الله إن شاء الله إن الرجوين عن كلنا دولار إن أنا لقبتان، وحلو بهي وحواي، دجال كا الشباب هذي الرب اللي يقولش، هذا إنه شيء، شعب كا، فيري إذا أقوم أقول ليسين كرتت كلي على شباب. ماركو قف حبت كله في تأسق وصعد جدك مقالة كوي على. وجري قاله ذلك ماشي جوجر نقف الله يمله. قف ده هاي ماله ورنيك ماشي أنا كجرا. أما قف أرك هاي ماله ده هاي ورنيك عصو هنيك قف كحبت كله في. إلا هذا شو كوبريشن كاس. شباب كم أقول ليسين زي سيدك دقة. ما جاء الله أيها هذا حمر إن بدر أرز بدر أكا حستا مال بدر يجعلي هنا جري وحكو سمين لكن صابت أي حمر سعدان هوتيل سحفي مال دي كل فتن بابور هوتيل سحفي مدة بدر يورن وأول بروتكت دربيس وهذاك تحصل وقلا لكن وحباء وجري كل يبدر سيء سعدين
هذا أعرف تو ترى صحيح إن برافر كوي على ذلك عمر جوا يغن يعني ما بلينيست سو مارتي مركي باور كورفتين باور كلا بعد إذن كودينا بنان كلا وضع دي قالوا ديلي أذكرت سي أي دي حكي سو جدي يوردي هوتلك يا ديلي مركب بعد قرن كرتا شباب كلينا معها نبقى سومالي هاي استطاسنا بعد وقتين أنا ملينا والله بقضب waxaan u maleynayaa wasiirka Cabdulqaadir inuu xad ogaal u yahay arintaas waana arkay inuu fadhiyay meesha waxaan rabaa qadar waxa la la saxay mashaariicdaas adiguna aad goobjo ka ahayd maxay la fuli lahayeen oo caqabo u haysto taas waa inaan su'aal mid kale waxaan rabaa inaan ku daro takala waa iska deynaya sababtoo ah ma taqaana su'aalad ka badan waxaan halkan ka salaamayaa professor Cabdulqaadir Sheikh Ahmed waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa gobolka Columbus Ohio in inta hadii aan ka gudbo waxaan rabaa inaan halkan ka weydiiyo su'aal aan ugu tala galay caawa fursadan inaan kaga faa'iideysto su'aasha khaasatan aniga ay isaameysay waqti aan ka shaqeynayo dawladda Soomaaliya waxaan diyaariyay hay'ad la dhaho hay'adda qaranka caafimaadka Soomaaliya taas oo aan ka soo asuxiyay adduunka oo dhan wadamada hay'adaas laga ansixiyay hay'adda magaceedu waxa dhahay National Public Health Institute waxaan ka ansixiyay hay'adaha caafimaadka ee adduunka sanadii 2014 marka waxaa jira carqalado badan oo qofka Soomaaliga ah marka Soomaaliya joogo soo fosaaraya waxaa laga yaabaa qof kasta oo Soomaali inuu ku fikirayo Soomaaliya waa dalkaagi waxa samaysataa ama hay'ad independent ah ama waxa samaysataa wax constitution ahaan hoos imaada dawladda laakiin shaqo ahaan ka madax banaan marka hay'adaas wax iga qaadatay muddo 2 sano ah markii aan dhameystirnay waxaan ugu dhacay dawladdi baa dhacday waxa ahayd waqtiyadii mareeqaas inay xilka haysay kadibna xareed uu xilka soo fuulay asna uu maaragtay ka tagay marka su'aashaydu waxa waaye ma jiraan sharciyo ilaalinaya hadii ay dawlad dhacdo shaqo qabatay marka ma jiraa sharci ilaalinayo dawladda kale markay soo istaagto tii hore shaqadeedu wax sii wadaaya hadda waxaan ku bixinay waqti badan oo 2 sano ah adduunka dhan aan ka soo asixinay maanteena ma shaqeyso sababaha waxa waaye wasiir kasto imaada wuxuu hor dhiganayaa wuxuu wataa shaqadiisa iyo ajandihiisa wixii hore ma sii wadaaya marka su'aashaydu waxa waaye ma jiraan wax cadaalad ah ama sharci ah oo sii wadaaya shaqadii hore waana mahadsantahay بسم الله الرحمن الرحيم وكسلام يا وزير سودو كسودو مقالة هذا وحان ربا مركة هوري أرين لغا هدلي ولكن وركي هوري وركدن بي إنان هل كانت كجرتي مركي وحاسو صودعين جريدة دا ستاندرد كينيا جريدة دا لابد جريدة هو وين متكمدة أي أحد وحي سوء تبيسي دولة دا كينيا إناي صدح شرد كحرتي إن لسوء علي حرير كدو الماسي دا صوماليا saddexda shardi waa in Soomaaliya ay ka noqoto maabkii ay geysay London oo ay ku tilmaamaysay badeeda midda labaad cidii ay wax ka iibisay ama ay wax u balan qaaday inay uga baxdo oo ay u sheegto inaysan lahayn badda sayada ah midda saddexaad ee ugu muhiimsan in Soomaaliya ay ka soo noqoto maxkamadda caalamiga ah oo ay wada hadal ku dhameysato hawshan arintan badda marka soo noqnoqod badan bay yeelatay arinteedii murankeeda 2017 waxaan joogay Nairobi aad baan ugu kurgalay hawshaayada waxaan fahamsanahay hadda dacwada taala maxkamadda caalamka waxay leedahay Soomaaliya waxay ku dacweysaa in la cabiro xuduudii u dhaxaysay Soomaaliya iyo Kenya Soomaaliya isbi aaminsan tahay Kenya iska aaminsan tahay macnaha dacwada Soomaaliya kamid ma aha sharciyan Soomaaliya badan way leedahay oo ayada la hayn jirtay kaliya ma aha macnaha cabirka dhinacu mari doono cabirka hadda la sameynaya maxkamadda loo bandhigaya waxaasna waxba keenay waxa keenay shuruuc isbeddeshay iyo warqado ay dawladda Soomaaliya gudbisay oo lagu cadaadiyay oo lagu dhibaateeyay oo lagu waa ogsoonahay dawladda iyadu waa iska tabar yar tahay ilaa iyo xilliga Cabdullaahi Yuusufna waa la cadaadinayay waxana lagu cadaadinayay tusaale ahaan wada xasuusataan madaxweyne farmaajo markii Kampala Accord lagu bixiyay waxana loo sameeyay roadmap waana hayaa documentskii waxa ku qoran Soomaaliya badeeda waa inay cabirto
Soomaaliya badeed waa inay cabirto dadka leh dadka adduunka ugu xoogga weyn weeyaan oo badda Soomaaliya hadda waxaa ku sugan ciidamada badda oo caalamka ilaa 40 dal oo ay ku jiraan Mareykan, Ruush, Shiinees, Faransiis, NATO macnaha wadamada VTO leh dhamaantood ayaa ciidamada meesha ka joogan. Wadamadaas waxaa hor yaalay oo caqabad ku noqday sharci Soomaaliya lahayd oo 17-kii la meel mariyay oo oranaya Soomaaliya xadbadeedkeedu 200 oo mayl ayuu gaarsiisan yahay. Sharcigaas waxaa la bedelay 2014-kii dowladda Xasan Sheekh baa bedeshay. Arintaasaana sal u ah ma aha kaliya MOU-gii, arintaasaa sal u ah dibu cabirka xadka Soomaaliya ay la leedahay badda Kenya, badda Jabuuti, badda Yemen. Dhammaantood Yemen waxay soo gudbisay dacwad ay leedahay Soomaaliya way nagu soo xadgudubtay. Marka ma aha waxaan ka dhammaan doono, waa hawl socon doonta haddii aan wax laga qabanin. Waxaan ku talin lahaa oo oran lahaa arintan ha loo fariisto dowlad ahaan dib hala isugu noqdo. Warqadaha ay dowladdii hore gudbisay oo UN-ta u gudbisay waxaa ku jira qaar la ii cadeeyay inay been abuur yihiin oo dowladdii Maxamed Siyaad baa samaysay la leeyahay, laakiin wax ka jira aanay jirin. Marka dib u bedelkaas UN-ta way cadeysay in markii la bedelo xuduudda badda Soomaaliya ay khasab noqonayso in dib loo cabiro xadka u dhexeeya wadamadaas dariska oo dhan. Marka arintaas bal dib ha loogu noqdo, ha laga fakaro si degan oo maaragtay Soomaalinimo ah ha loo waajahaan oran lahaa. Marka arintaasaan rabay inaan soo jeediyo. Waa mahadsantiin Wasiir Cabdulqaadir, come back to Columbus brother. Waa kaga hambalyeynaya runtii halkaa markaad nala joogtayna public service baad sameynaysa, iyo haddana isaga baad weli wadaa. Marka aad baad u mahadsan tahay. Hadaladaad joog jir waxaa ku jirtay dowlad xoog yar baan nahay anagu markii la fiiriyo xilligeen, waxaan Soomaali dowlad xoog yar baanu nahay. Laakiin adinka dowladda ah waxaad ku jirtaan insidka, waad ku jirtaan oo adinka bolaga ciyaar anagu rabo aan daawanayna. Marka ma xoog yaridin oo hadda Afrika dowladaha ugu xoog badan baanu ku jiraa. Xooggu ma ahan inaad murqa waaweyn iyo taangiyo haysato, ee xooggu waa waxaad bilif karaysan tahay weeye. Laga bilaabo 10 million oo Sacuudiga khadarka kasoo tago anakana raaca WWF-kii oo caafimaadka, kii United Nations-ka arrintan hadda taagan maalin walba hooya Afrika waxaan ka suuroobin baad samaysaan maalin walba. Aad baad ugu mahadsan tihiin runtiina. Social media markaad fiiriso adduunka, dadka Afrikaanka ahaba waxay qaadan la'yihiin dadka Soomaaliyeed 30 docod u yaalla inay maanta halkaas magaalayaan awoodda ay leeyihiin. Intaas weeye. Waxaan rabaa su-aashaydu tahay, Kenya dhul bay qabsatay oo baddaas hadda way iyada haysata, dadka aaminsan baan ku jira marar badanna waa kaga hadlay meel publiga, dhulkan hadda Jubbaland iyo Gade iyo dhulka hadda Badhaxa waa sheegaysay, Kenya dhul ku aadan inta ay xeebta ka qabsatay inay ka haysato dhulka oo dhulka hadda ay jirto aysan Kenya ka tegaynin oo ay ka difaacayso xeebta ay qabsatay dhulka Soomaaliya oo ay ku jirto hadda. Tusaale waxaa hadda xan ah oo aad u badan oo jira, labada xisbi oo Kenyatiga baa waxay isku haystaan ninkii Jubbaland madaxweyne ka noqon lahaa. Arrintaasuna waxay tahay waa macnaha ayaka wadankii iska leh haddii ay isku haystaan. Marka arintaas wixii aad ka ogtahay inaad nooga sheegto, in Kenya dhulka ay haysato uu ku xiran yahay badda iyo in tuun aniga iyo dadka ilmada ay qabaan inuu yahay warkaas. Aad baad mahadsantahay. Maraxim dhammaan wasiirka, waa salaamaya Cabdulqaadir. Su-aashaydu waa su-aal Soomaaliya ku saabsan dowladda federaalku maxaa ajenda uga dejisan Somaliland. Anu Somaliland baan ahay. Talabaad, doorashada 2 kadib dhacasa ma comfortum baad ku qabsanaysaa? Xaggayaga maxaa qorshahayaan? intaasa ka baxay way salaamay salaam aleykum. Ducaatul wasiir waa ku salaamay, sidaa noo soo sharaftay. Waxaan kaloo salaamayaa martidan reer ku soo dhaweeyey reer Columbus. Su-aasheeda waxaa weeye, adigana ka dhawaajisay niman kaliya shabaab. Shabaab waa niman nagu dhex jira, shacabkay ka tirsan yihiin, guri walbay joogaan dhallinyaradu, hooyadooda canjeerada siisa, meel kastoo degan waa og yihiin. Mar haddii arrintu saas tahay, adduunyadan aan la soconno
oo dalkan aanu joogno laftiisa nimankii garka dheerdheeraayo Taliban Yurub oo dhan intay isugu tagtay oo nimanka ay hormoodka yihiin ay maanta arrintu waxay taagan tahay adeeryaalow bal meesha gala idinka ee meesha xukuma halkaasi taagan tahay allora sucaadat alwasiir annaka nimanka maadaama aysan naga bixi karin ogto weliyo cadi iyo buulo eelay ku jirjiraan meel kasta ay ku taagan yihiin maxaa naga hor taagan mase isku keenteen golihiina wasaaradda iyo mudane farmaajo iyo mudane khayre bal nimankan wada hadal in lagu dayo waayo maalintii sheekh shariif ilaa fi yoomin hada nimankan wada hadal ma ogola haddii la wada hadlo waxay ku leeyihiin gaala tahay aad dhegayna ka batay marka marna ma la isku dayay nimanka inta dowlad kale lala kaashado in lala fadhiisto oo lala hadlo oo waxay rabaan siyaasad balaayo watan mugtay waxay rabaan la ogaado waxay laga qaban karo waraxma magacaygu Cabdulqaadir baa la yiraahdaa marka hore wasiirka wa salaamaya aad baan ugu mahadcelinaya warbixinta waafiga oo na siiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyaddana si gooni aan u ammaanayaa waxaan filayaa inay yihiin labada ugu aktifsan wasaaradaha ka jira ka shaqeeya hadda dowladda federaalka ah su-aashaydu waxa weeye wasiir dowladdu waxay gashaa heshiisyo tiro badan bay gashay intay hadda aad xilka hayseen dadka soomaaliyeedna shaki badan buu qabaasa hadday adigu waa ka shaqeynaysay sidii tii dhacday hadda wiigii dhaweyd oo ku saabsanayd arrinta batroolka waxaa jira heshiisyo kale oo aad gasheen oo ka mid yahay kalluumeysiga hadda heshiiskii aad dhowaan la gasheen China soomaalidu aada bay uga qayrisay shaki badan baana nagu jiro marka heshiis la garo waxaa la leeyahay micid gooniyaa wadata yaa la siiyey maxaa loo siiyey dowladduna meelaha ay gaabis ka tahay waxaa ka mid a dadka lama sheergarayso waxa ay qabanayso at the same time lama mariyo baarlamaanka marka heshiisa noocaas oo kalaa la gelayo waxaa khasaba in baarlamaanka la mariyo oo ansixiyaan marka su-aashaydu waxa weeye maxaa heshiisyada la galo dowladdu ugu sharxi weydaa dadka intii soomaalidu aysan qayrin ka hor oo aysan miiriyada tegin second waay loo marin waayaa baarlamaanka oo loo soo hordhigi waayaa heshiisyada markii la galayo ama loogu sharxi waayaa waa mahadsanta su-aashaad weydiisay waxay tahay mashaariicda qatar caqabad miyaa ka jirta sidaad og tahayba dowladda qatar juun 2017-kii waxaa la saaray cunuqabateyn dowladaha sacuudiga imaaraadka baxriin iyo masar ay saareen dowlado dhowrana waa ku biireen soomaaliya way diiday soomaaliya sababta ay dhexdhexaad uga noqotayna waa sharxay adaaye waxay ahayd annaga qatar wax dhib oy noo geysatay haba yaraatee ma jirin sidaas darteed waa diinay in aan xiriirka u jarro dowladda suudaan oo annaga nalmida dhexdhexaadi qaadatay wax bareeshar saaray wax culay saaray midna ma jirin sababtoo ah suudaan waa dowlad kaa xoog badan oo kaa tabar fiican adiga waxaa tahay dowlad tabar daran oo lagu kor socon karo marka culaysaa lagu saaray waxa lagu leeyahay anigaa ku niri xiriirka jar bahalaan ku kaftannay markaan joognay arrintan gadgadinaynay ninaa marka wuxuu soo jeeday wuxuu yiri waagii hore dowladda sacuudiga waxay tiri xiriirka loo jaro eraan isla maalintii aan u jaray 2016-kii haddaa xusutiin hadda wuxuu yiri 2017-ka dowladda sacuudiga iyo dowladaha kale waxay leeyihiin xiriirka loo jaro qatar haddaan u jaro yiri xiriirkan marka dambe loo dambe wuxuu yiri in loo jaro xiriirka Mauritania ama dowlad kale lama soo wacayo yiri xamar waxaa lagu cayro Riyaad oo la dhihi doonaa dowladdaas u sheega Soomaaliya xiriirka u jirta Mauritania afarintaas gaarsiiya marka yacni waad garan kartaa haddii aadan adiga dhihin waxaas aniga ma samaynayo qof kasta waa lagugu diganaa waa run marka dowladda maadaama ay wajahday cunuqabateyntaas dowladda qatar runtii mashaariicda horey waday oo dhan ay joojisayba wax kastay waday oo yar way joojisay sababtoo ah waxaa soo wajahday caqabad aada u daran oo wadamadaas ay saareen xiriirka u jaray xataa diyaaradii loo diiday inay hawada marto diyaaradaha israa'iila kor mara sacuudigii meel walba dowladdii qatarna waa loo diiday inay soo kor marto sacuudigii imaaraadka markaad ka tagtay dad badan oo raacay waa arkay oo halkan ka raacay diyaaradda markaad ka duusha dooxa u socota Nairobi waxaad ka wareeganaysaa khaliijka Hormuz dhinaca Iran aad maraysaa markaasaad xagga Cumaan ka soo gelaysa xaggaasaad ka soo bixi waxay ku qaadanaysaa 6 hours meeshii 4 saacadood ku qaadan jirtay waagii hore marka
قدر أنا جوا حكيلي نوبل نقاده رنتا وحاي هيد لا بقوله مليون أو مشاريع لا بده بقوله مليون وحيكون بحيث أنت بدن مشاريع كونستركشن جيت كحمر إلى جوهر جيت كحمر إلى أفجوي إيوه ما لا بدن قبل كبنادر حرنتي حزبية ما لا كمذا وزارة أرمي هذه بده حتى حكول هذا هاي ما عاد كده الماسك والله لسه هذا واب اللوني وأنا ودنا وواجب جبه وزارة قرشين تنقول دكان والله باللوي والله وذا جيت كنا وقت غنا مركز الربعين اللي سو جيت عاد رزق في عن الربعين اللي سو شركة دار لسيا سيرفي على قاعدة مركز هري وأنا جيت كي العبير الله سمي الله سيرفي على قاعدة كدي لقردي الركي الحقوق الله سمي وبروسس دير قاعدة نساء مركز واسع ذا كواس مشاريع وحق هذا كم تاجنا وحيله كله وحاسك بجت سبورت ويري تأكلني وحاس وجران لكن وحين وهي هري أنت أنا كودين أنا قبتين تحي نابلنا قاعدة خطر إن إذا نسيسه لحق دور بليون دولار علقو ودن كرنا لود جينا بديس سمالي نبعت هذا هاي التسارع ده شيء وهذا قال حمر ده قال حمر نوع فقري نبتقولي هذا وحي فقري على كم ذا وح عورية مركه هدي أي صف عن أسوأ كابتن أو كسوأ كابتن أنا قبتين تاس أو كبحان رجوينا كلنا قدر إن شاء الله إن نجرب استعكت الدولاير هذا هذا كله واحد من إنه ما بلا في الشعب الصومالي بحاجة مزينين دولتك إماراتك إنها عقبتك تاعي الصومالية إن بدل هذا أنا كمان بعد إنتاس شعبك الصومالي آمن سن ملك استيجوجان وأنا عارف تن دبعتين بدن الله غير هذا إن أنا جو مدة هيرني أو ودني هجيس كي قالين تكده بربرة مارش سنة كي هوري أنكون رأنا ما أقبلين وحاس مركز تحسن لكن دولة السعودية دولة مصر هي الأذو في عنا نقد الحياة دولة البحرين وادويدا تجي أكتوبر صيف عن مارتي هي الكذا وحبيرة إسكندم مجرى لكن بحينا على بعض دولة مصر يا السعودية بوقشين رسمي وكتجي أنت هي الكلا جري كذب سبتمبر لبكون تدويتهم كي بوتجي مصر وصيف عن لوس ودوي أو مركان أنا حتى حبيرة قدر يحكوز أبسنتان لجلها لين أكتوبر 2017 مدعينا وحال لغية السعودية لعقت كنت كمليون دقيقة مركزي نصوصيين إذا حريرك وجريني هاي قدر إلا الله هاين أنا قد حنكون حريرك هدارتي واجري كرتين ودارتي أجرة لكن أنا قد صام علي أنه وحشقون كل أنه قفك الحرير اللوجر يقفان لوجر منه أنا قد مجرتها بيراتي كوسر بحي ودي سيارين تعافماتك واكحهم هاين لبكاس كل عواقاس رنتي وحن جعلان لها إن حمر أد جوجته وتكأت كيستان ومارتي هي هذا بدن وحمر جوجا أوي عبد الملك مبحي حيرنا أوي ها أقول بدن وحمر أد يقارن سيستم كذا ذيك أصح كم إذا أنا ريجا وريست حتى مارت يا صوتها حمر ويجوري وجوجي مدير وجوجي حمر مركاتك تو لا بس أنا كلي أمي بعدني أنا هذا السنة كيس ده هذا إيسو هذا كذا كأفراد إيسو هذا هذا سد حوالي دمات مركان نقلت 2015 كي جيت وحد أبا أنت وقت في عن إن الجليزة الصومالية سي وحلاقة هلق ذاتك كلابارتو مالها وكجيران وهذا عقبات بدن الوجيسة وحلا بدن كافر إيمان دونا هي أدب وحجرة إسكها إستكونتراتيو أن أقولن إن سوء دوا تبع أبا أنت إن أنت قشو أدب حلقة بتصد جبسات أبا أنت مركز هيئات مركز أساسي وكوهم بلينا وإنشيتيف يعني ووع في عن إن أسميسه لكن محافي عنيد إن أوقات كيس تودجوكت ماركتي هشان هدي دولة اسم بدي شيء واحد نلقب مواسي دولة كلا كدم بيو يميت دولة داس أو لقياب إن هشين ضد أما واحد نلقب هنكر أما كانت إن سينكرة مر مركز قارب حد يكرتا أنا هذا ما قال إنه هي هذا سما فلكا لكن حد يكرتا مر مركز قارب إن هذا كهش شبه كونترات هي هذا إنجي أو يدو حمر جوج أو كمدي هين أو أمتا يو إن كا هي هذا هالجوج إن كمدي إن كونترات كهش هذا يقدر أرنتا عافمات كانوا واحد لو بعين أرنتي الصومالي إن واحد لا يقبط هي هذا فربنا الكهول جلاجرة أو مثل بنتي وحيالك على كهلان كقبط عجرة هدي حمر عقبات كم واحدة نيروبي وحجر ما لبنا الكونترات اللي قبل هي عجرة أو كونترات ولي بحمر الغوص الصينا استري ده تسمية عجرة تسمية كم بني ومن أون أولي بهدوية هاي هون إليهن وآذوا في عندها إن لدي رجل يتعصوا كله صابت آذوا أنه قويرين كم بني عشر نوع عصوا كله أما هي أذهر سنوع عصوا كله هذه واحد جران قبن كارن
please igala hadal waa diyaaran waa inaan kala qabto Jibriil wuxuu ka hadlay arrinta badda badoorka contribution ha maana arrinta badda waa run waa arkay hadda waxa ay tusay dhowr mar ay tusay arrinta hadda intii soo qoreen arrimaha hadda ay waxaan eri waa arrinta oo inta orgay ka weyn arrintii hadda waa soo baxday waa arkaysiin arrinta hadda ay soo qoreen wargeyska hadda runtaa sida uu soo qoreen waa arkaysiin waxa waaye waxyaalaha anaga hadda ay nagu cadaadinaysa Kenya ma aha maxaad blocks u geyseen muxuu ahaay daraasadii lagu sameeyey badda daraasadii lagu sameeyey anaga dad aan laga tirsanayn yaa na soo wacay oo maartii fara badan ila soo xiriiray ee hadda CNN gabar u joogta Nairobi kamida oo maanta ila soo xiriirtay markaan u diray on tusay maapkan waxay tiri oo kan waa arkay tiri adinka ka saxsan ma sawta anaga maapka aan geynay meesha ay leeyihiin waa protestant ka dhiibnay waa maapka Jubaland maaha maapka Kenya maapka Jubaland way anaga waa run territory aan isku hayno waa jira 160,000 square oo kilometer waa territory-gaas aan isku hayno dadka bixiya kontrada oo u baahan in lagu qabsado waa Kenya shirkadda AGVCN dowladda Norwegian dowlad kale shirkad kale Americanisian dadka u baahan in lagu qabsado waa ayaga waay anaga ma Soomaali maxay kontrad bixin kartaa Soomaali ma tabar ilaahay ma waxba bixisi haba yaraatee dowladda Kenya laakiin kontrada ay organisaa jira oo lagu qabsaday ay hadda leeyihiin waa suspend gareynay suspension waa af looma baahna action loo baahan yahay in la sameeyo marka culayska ka haya arrinta badda kuma xallin karaan diblomaasiyad maaragtay la sameeyo farku taagmaha ma lagu xallin karo fiiri hadii la isleeyahay dadka hadii isleeyihiin inta rabina hadii la wadaago waxa waayo hadii ay isleeyihiin dadka qaar Soomaaliya ku qabsa ku qadimaysidee wax dhacay maaha taas iyo wax meeshan imaanay toona ma marid Soomaaliya maanta waa fujigan tahay indhaheeda waa furan yihiin dad xil ka soo fiican na maamulku waa u hayaan insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysano hadii la yiraahdo walaakiin daahir wuxuu ka hadlay dhulka Kenya iyo xuduudada arrinta Jubaland waxyaalahaas oo dhan Kenya waxyaalahaas aan isku hayno faraha badan ay ka mid tahay arrimahaas oo dhan marid baarlamaanka Jubaland aan u codayn doono qofka madaxweynaha noqonaya Garissa loogama codayna intaan ogahay aniga maxamed axmed waxa ka hadlay arrinta Somaliland waa run anaga diyaar aan nahay markastan diyaar waa u ahayn in Somaliland arrinteeda wada hadal lagu dhameeyo dowladeena diyaar u tahay hadda dowladda Turkiga waxa uu soo magacaabay envoy cusub safiirka hore joog jiray Xamar hadda laga bedelay iyo soo magacaabay Xamar nuu tagay Hargeysana uu tagay Hargeysa markuu tagay nabad aragtay shuruudaha ay ku soo xireen inkastoo hadda aan safar ku soo maqnaa markii arrinta dhacday oo media ka akhriyay bas laakiin waxaan anaga diyaar u nahay dowladda Soomaaliya in arrinta Soomaaliya horta qarannimadeena midnimada Soomaaliya waa shay muqaddas wada hadalka ma gelinna taas anaga haba yaraatee wax kasta ha dhacayno Soomaaliya waa hal wadan wax ka soo dhacaan cid ka soo rabta hanagu naxdo cid ka soo rabta hanagu sameeyso cid ka soo rabta hanagu qeyliso Soomaaliya haba yaraatee hal wadan waa marnaba anaga maartay wada hadalka ma gelinno say Soomaaliya u wada go'daa waxaan wada hadalka gelinno waxa waaye sidee Soomaaliya u noqotaa sideedii hore oo hal wadana oo hal maamul leh oo hal laga xukuma leh Soomaaliland maamul goboleed waa u ictiraafsanaynaa anaga waa u ictiraafsanaynaa inay tahay fiiri iyadoo waxaas media laga akhrinaa wax walba sameynaa deeqaha waxbarashada wax waa ka siinaa mucaawinada caalamiga wax waa ka siinaa wax walba oo maaragtay u baahan tahay hawada lacagta naga soo gasho wax waa ka siinaa waxyaalo fara badan oo waxaa jira oo taakulayn oo sameyno hawada Soomaaliya waa ogtahay Soomaaliya maamusha hadda hawada Soomaaliya xamra laga xukuma laga maamulaa saas ay tahay diyaarad kasta oo kasoo degaysa Hargeysa iyo Berbera iyo meel kasta waxaa permission ka siiya hay-adda xamar joogta dowladda hawada marka iskaashi wuu jiraa iskaashi amni ah jira waxyaalo fara badan ah jira
oo isla sameeyo oo fara badan laakiin macnaheeda ma aha in aan muxuu ahay ganacsi fara badan ay jira oo isu yimaado labada dhinacba yaa jira isu socod fara badan ay jira baasaboorada la wadaagaa baasaboorka soomaaliga lagu dhafa ogaada alaaqataa marka waxyaalahaas fara badan ay jira arrinta sida Hong Kong ma noqon kartaa maya dowladda Soomaaliya waa hal laakiin horta waa in wada hadal la yimaado la yimaado ma aha in saxaafada lagu wada hadlo waa in si sax ah loo fariisto la yimaado maaragtay waxaan u malaynaa aniga hadda oo rajaynaya waliba dadka Soomaalida inay hadda diyaar u yihiin degan waqooyi in ay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan waa bogaadinaa aniga Hargeysa waa tagay 2015 aan tagay magaalo aad u fiican waa magaalo nabada waa bogaadinaa waa horumar fiican tahay waliba fursadaha waa yaryihiin waa run laakiin waa dad badan yaa jooga dhalinyaro badan ka timaada waqooyi oo Soomaaliya xamar u soo doonta opportunities iyo shaqooyin iyo waxa iskuul iyo halba waa caadi waa socodka furan yahay arab waxa ka hadashay arrinta al-shabaab wada hadal ma la geli karaa Soomaaliya maanta waxaa dan u ah inay berri nabad noqoto si kasta ha ku noqotee al-shabaab waxaa sahlan in wada hadal inta lala galo oo xabada dhigaana noo sahlan annaga intii maalin walba dagaal lagu jiri lahaa qarax loo taagnaan lahaa dhibaato loo taagnaan lahaa iga rumayso madaxweynaha intaasoo goor markastuu tuuto gashanaya wuxuu yiri wuxuu siiyey amnesty fidi cafin ha isa soo dhiibeeno ha yimaadeeno qofka al-shabaabka markuu yimaado oo isa soo dhiibo waxaa la geliyaa dhaqan celis dhibaato looma geysto xataa haddii la hubo inuusan wax dilin oo qof caadi yahay xabsi lama geliyo dhaqan celisu ku jiraa waa loo dhaqan celiya waa loo aqla celiya waa la sii daaya qaaraa askar noqda xataa oo jooga qaaraa madaxa maanta oo waddanka meelo ka haya jooga waad ogtiin oo taqaaniin ninka laakiin lagu soo qabta goobta dagaalka qofkaas waa la xiraa proceska la marsiyaa dhaqan celisna waa loo sameeyaa laakiin annaga waxaa noo sahlan maanta inaan wada hadal kula heshiino al-shabaab haddii ayaga diyaar noo yihiin intii dagaal lagu sii jiri lahay xabad lagu sii jiri lahay waa run waddanka wuxuu u baahan yahay shan sano oo keliya oo nabad ahaado horumarkiisa waa la yaabaa Afrika Soomaaliya ayadoo dhibkaas ka jiraya maanta wadamo badan aan ka horeynaa Afrika oo markaa tagta aad yaabaysaa sidii ayadoo dagaal weli Soomaaliya boqolkiiba boqol aysan nabad ahayn saan idiin sheegay dadka dhan mushaaraadka ku qaataan direct deposit lacagaha elektroniga internetka nina carabta iga soo wacay markaas wuxuu yiri xamala joogtaa wuxuu yiri internetka speedkiisa aad malaynaynin waa run wadamada carabta inta badan haddaad tagto whatsappka waa ka xiran yahay waa sensor haddaad kuma xalli kartid xataa maarata inaad message dirta maahane xamarna wax xadidan ma leh wax walba waa fasaxan yihiin adiga iyaysan fursadaada ku celin midiya waa aragtay si u fasaxanta qofkas nin safiira hadda ka hor iigu yimid xafiiska markaas wuxuu ka carabay wuxuu ka cawday in caraba waaye wuxuu yiri midiya waana nacabta markaas ku celin midiya waa nacabta markaas waxaan ku yiri war Soomaaliya saa u tabardaran mashquul kuma aan ku yiri midiya maxay qortay shaqada ayna caadigan qabsanaan ku yiri mashquul kuma nihin maxaa lagu soo qoray website hebeli maxaa kale adinka waxaan ka adinka naga xoog badan waa ay mashquul ugu tihin media waxay ka qortay marka Soomaaliya maanta meeshii joogto way ka horreysaa wadamo badan wayna ka horumari kartaa insha Allah maasinta bismillaahir rahmaanir rahiim wadana wasiir waa aad baa u mahadsan tahay orda Cabdulqaadir muddo dheer baan istanqaan sidaan codkarnimada iyo bulshada loogu loola hadlo inuu saa u yaqaan u malayn mayn yaa malayn maayo dhowrkii saddexdii sano uu hadda dowladdan ku jiray maxamed joogay saan inuu wax bartay laakiinse kulley ammaan gaara aniga walba qodob su'aal maaha arrinta badda dowladda Soomaaliya
waxay horta arinta badda waxa laga shaqeyn waxa laga shaqeeyo laga soo shaqeeyay 20 sano oo 20 ka sano intii kaan ku dhashay bay ahay koor ma ahayn sideetan iyo sideedii baadunku indoos kareeyay in lagu heshiiyo shirarkii socday muddo dheer in la saxiixo la beddel baadiiday oo bada haysta dad leeyahay Mareykan iyo Ruushka dalalka kale dhan waa saxiix qodobba waxaa ku jiray yar yaraho la yiri dawladaha dariska haday wax kala sheegan hayaan haysa afgartiin baa ku jira midda labaad cidii badweyn haysata waxa loo ogolaa ilaa meel 300 qolaba intay qaadan kadho oo nautical mile ah khayraadka ku jira inay leedahay khayraadka leedahay laakiin international navigation ama international sea wala mari karaa oo nin uba diidi kale xuduudka inagu aan lahayn marka oo ah midkan dambiyada lagu qaado ama booliis la yiraahdo shaqadiisu ka qabsada waa 12 nautical mile laakiin waxaan leenahay awooda haddaan ka suubsan karno 300 oo loo baxshay economic zone la yiraahdo golaha shacabiga aniga wax dhibaana anaa geeyay wasaaradda waxaan joognay gaadiidka badiyaga mas'uul bay qaatay in la ogolaado Cabdiquwi oo hadda xaakimka guddoomiyaha ka ah maxkamadda internationalka muddadaas oo dhan buu ka shaqeynayaa kamid buu ah shayga uu lawyernimada uga takhasusay oo UN-ka ugu shaqeynayaan iyada ahay maaha nimaan waxba ogeyn maaha inkastoo hadda inaga uusan noo shaqeyno international law uba halkan international courta u shaqeeyo guddoomiye ka yahay laakiin ninkii from 1 to Z wuxuu ahaa ka shaqeynayo ah horta arrintaas laba arrimood oo muhiima waa inaan madaxa ku hayna badweynoon afrika lahayn baan leena ina la kusoo duulayo cid wax naga qabsata iskaga u qabsadeen ina la kusoo duulayo wax nala ka raba ogaada horta inagu ma leenahay marka capability aan ku ceshan lahayn arrimahaas capability awoodi aan ku ceshan lahayn ama ciidan ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama wax kastaba ha noqotee ma leenahay 3,300 oo kilomitir ya bada waan ka gaajaysana horta waan la kula dagaalamaya runtii kuwa buura saaran oo saa noo fiirinahaya sidii geeltoosiyihii cuni jiray maqtahay hilibka inoo fiirinaya kuwa waa kuwaasoo hadday nagu haystaan wax leeyahay batroolkiina annagaa wax ku leh kuwa kale waa soo bixi karaan yaban baa laga hadlahayay laakiin baddaas waxay noqon resourceka noogu weyn xoolo iyo kale iyo iska dhaaf resourceka noogu weyn bay tahay qodob kale oo aan wasiirka u sheegayo waxa weeye macaawimada waa naloo diiday buu waxaa macaawimada dowladda lama siiya waxa la siiyaa NGOs iyo international organization hal solution haddii dowladdu qaado waa iska talo waa looga bixi karaa 5,000 iyo 3,000 oo doonyood oo lagu kalluunsan dadka hadday siiso oo dowladda lacagtay siinaysa la yiraahdo si lacagtaada qaado shacabigaaga siiyo doonyahan rabaa oo xeeb kasta oo soomaaliya dadka jooga ku kalluunsadaan waa mid maadaama tuug laga dhigay aanan mataqaana lacagta cunahayo material ii sii dadka ugu garacsada production tiiba siyaadi shaqal aan tiiba baaba'aysa canshuurtii dowladda badanaysa sidoo kale beerihii 5,000 3,000 waxay noqoto cagafa cagafkiiba 5-10 million waxu falaysa wixii kasoo baxa waa canshuur waa export waa cunto gaajadu halkaas labadaas waa ku dhammaan karaa iyadoon la aadin wax kale dowladda waxaa jira adduunka jira oo aan intaa lahayn oo keligood iyo dad bay leeyihiin dad keliya mayle bad male bal kalluumaysi waana adduunka inagu dhaqaale badan yahay ilaahay dad buu siiyey iyaga
إننا واحد سنة واحد لوب بحنا ريسورسكي لكن تتبين على هين سمعت كذا تتبين على هين قدرنا واجدة بحال كان لي راهدو قدرنا واجدة مدة كلوش لنا وحوي سكوا موافق سنين دول نمدي يحب كي وشقينس جل وسير وما حسنت aad iyo aad u mahadsan yahay dhamaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ka soo qayb galka kulankan iyo waris wareysigan iyo xog warankan uu ino soo jeedinayay wasiir dowlad arimaha dibadda Cabdul Qadir Sheekh Ahmed waxa kale mudan oday Cabdullaahi maxaan ku raadayay mudane Nuur dhamaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shirkuna saas uu nagu xiran yahay wixii khalada iyo wixii cilada timina anaga qabna aad baad u mahadsan tihiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh